السلام عليكم داو ديال ملك استو ادجوكتين وانا دين سلامي برنامج كيان مانتوح اوك سابسين هاي قصة دي اما جعلك كي علم بودري ايو هضن قصة داس او كمية اه قصوين كصو مالي وعن سن قرار كسمي علم بودري كبد يوجع على هضم ويل كي دي رشيد محمد شبالة وحا او نقر مديسان اوك شاكينا يا كي علم بودري ايو هاي هضن رشيد او اه قرال كبوغان وحا او ليه ان ليه شي هاي دي كون ilaahay naxariistii jannahasiiyee sannadu markii ay ahayd kun sagaal boqolixiyo lixdankii aniga oo dhigta dugsiga dhexe ee berbera ayaan aad u jeclaystay in aan weydiiye cilmi boodheri jacaylkiisa fikradda ee ka qabto muddo aniga oo garan la si aan su'aashaas u weydiiyo ayaa maalintii dambe iyada oo ay tahay goor galab ah saacadduna ay tahay shantii galabnimo iyo shan iyo toban daqiiqo ayaan daartay idaacadda b b cda nasiib wanaaggayga waxaa igaga soo baxay barnaamij uu aad uga faalloonayay cusmaan sugle oo ka tirsan qaybta idaacaddaas barnaamijkaas waxa uu ku saabsanaa taariikhdii cilmiboodheri iyo hooyaday hodan hooyaday markaas waxay ii jirtay ilaa afartilaabo aniga oo aad ugu faraxsan barnaamijkaas ayaan lasoo kacay raadiyogii oo la garab fadhiistay si fiican ayaan u wada dhegaysannay weliba aniga hooyaday marmarka qaarkood way qoslaysay goortii uu dhammaaday barnaamijkii ayaan aad ugu dhiirraday in aan hooyaday su'aalo weyddiiyo kuwaas oo ahaa kuwii aan muddoba kula dhici waayey waxaan ku dhahay hooyo maxaa ka jira sheekadan aad maqlaysay sheekadee hooyo ayay iigu jawaabtay aniga oo indhaha ka mirigmirigsiinaya ayaan ku dhahay waxaan dad aad u fara badan ka maqlay in uu nin la dhihi jiray cilmi bowdheri ku jeclaaday oo hooyo kuu gebyey oo dabadeed dartaa u dhintay ee hooyo arrinkaasi maxaa ka jira hooyadee aad bay iila yaabtay maxaa yeelay weli carruurta ay dhashay su'aashaas oo kale ama wax u eg mi aysan weyddiin si aan anigu lafteeda filayn oo aad u macaan ayay iigu jawaab celisay hooyadee wiilkaygiyow cilmi aniga oo aad u yar ayaa la iiga maara waayey oo meel kasta gabay iiga tiriyey oo meel kasta hadalladiisii iyo gabayadiisii gaareen qoyskayguna aad bay uga xumaadeen oo ma aysan u riyaaqin kamana aysan helin aniguna sidaas oo kale ayaan ahaa oo wax kale oona dhex maray ma jirin markaas ayaan ku idhi laakiin hooyo miyaadan arag cilmi ilean hooyo aragtila'aan kuma uusan jeclaadeene waxay ugu tidhi maya hooyo waan arkay cilmi oo dhowr jeer ayaan tegey meel uu ka shaqayn jiray oo rootiga lagu gado wax hadal ah oo aan isdhaafsanayna aniga oo hor taagan ma jirto midda kale waagaas aan dukaanka tegi jiray waxaan ahaa inan aad u yar oo haasaabuhuba wax uu yahay aanan aqoonin isagana way u muuqatay oo ilama hadli jirin inuu eego mooyaane eegmadaas lafteeda ma aanan garanayn oo nin iska kae eeganaya uun ayaan u haystay wax qiimo ahna aniga ilama lahayn balse isaga qaali bay ku ahayd eegmada intaasi kow dhahooyo waagii dambe ee laga maqlay hodon baan jeclahay horteed isagoon i arag muddo saddex bilood ku dhow ayay soo baxday arrintii oo dhan ka dibna hooyo ima arki jirin anigana ma arki jirin gabay aan maqla mooyaani markaasina waxaan ahaa gabar xoogaa yar kortay oo la ima oggolayn in aan guriga bannaanka uga baxo hooyo runtuba waxay tahay aniga dhidhinba ilama lahayn waxyaabahaas oo waxaan ahaa gabar aad u yar oo loo talinaayo waxaa kale oo hooyo jirtay in dad fara badan oo ka mid ahaa gabdho aan isku wakhti ahayn in ay ii imaan jireen oo qaarkood igu dhihi jireen hodanay cilmi maad u naxdi oo noloshiisa badbaadisi daawo kale oo aan adiga ahayn ma lahee sidaas markay ugu dhahaan iyaga ayaan kuqosli jiray oo waxaan ku dhihi jiray naa ila dhaafa waxaan aad igula hadlaysaan hooyaday hodan waxaan weydiiyey oo ku idhi hooyo gabay aan maqlay oo cilmi boodheri kuu tiriyey waxaad mooddaa in aad kulmi jirteen waxay igu tidhi muxuu ahaa gabayga aad sheegaysaa anigu in aan maqlo mooyaane ma qaban jirin ayay igu tiri intaas markii aan isdhaafsannay jawaabna ay hooyada iga sugayso ayaa waxaa i galay baqdin iyo xishood dhididna ku soo joogsaday wejigayga waxaan ku dhowaaday in uu hadalka iga kala lumo waxaana iigu wacnaa maskaxdayda oo halmarku soo dhacday waryaahee ma hooyadaa ayaad weyddiinaysaa wixii lagula haa saawi jiray halse yeeshee dib ayaan isugu noqday oo waxaan gartay inay arrintu sidaas ahayn candhuufi intaan dib u liqay ayaan gacanta madaxa saaray sidii in aan gabayga ilowsanahay oo kale markaas ayaan dhahay hadday iili wax qabanayso oo lagu qaboobaayo oo qurux la daawado mar uuna aadmiku qancaayo hablayahow khatraba soo arkiyo qaararkii hodane halkaas marka aan maraayo ayaan joojiyey gabaygii kadib su'aashaydii ayaan dib ugu soo laabtay waxaan ku idhi hooyo marka uu leeyahay hablayahow khatraba soo arkiyo qaararkii hodane muxuu ugala jeeday qaararkii hodane haa gabaygaasi waa uu jiray oo subax aniga oo guriga howl ka haaya tahayna goor barqa ah ayaa sadhex gabdhood guriga iigu yimaadeen waxaana guriga joogay gabdhaha ila dhashay goortii ay xoogaana la joogeen ayay soo hadal qaadeen cilmi boodhari ka dibna gabaygii ayay ii mariyeen qaararka aad sheegaysana wuxuu ugala jeeday markii aan yaraa ee aan dukaanka rootiga ka dooni jiray sooma uusan arki jirin gacmahayga wejigayga iyo qoortayda ilaan anigu waxaan ahaa gabaryar oo badanaaba ma aanan qaadan jirin wax hagoog ah haddii aan qaatana si habboon uma hagoogan jirin rashiid oo ah qoraaga buuggan ahna hodan wiilkeeda ayaa ku yidhi haa haa waan gartay hase yeeshee hooyo gabayadiisu way badnaayeen waxaana jira gabayo kale oo aad mooddo inuu adiga wax kaaga jeeday sida aan anigu u dhuuxay kuwaas hooyo wax ma iiga sheegi kartaa hodan waxay ku jawaabtay ma garanaayo aniguye eebbalmaray gabayga aad sheegayso qalbi xanuun weynaa kadib waxaan bilaabay gabaygii oo aan ka bilaabay meel dhexe wuxuu yidhi hooyo iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsadae wixii kaa adkaadaaba waa aakhiro kale e waa laygu eemray ishqayga in aan ku ooyaaye allahayow afkaygiyo sidaan aadmigu u eeday ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamin goysyahaye si axdigaad ka booddaa jannada ooda kaa xidhaye adigiiyo ashahaddaadu wayisku alla seegteene how oonsan aakhiro waxaad uruursataa yaalle hooyaday waxay tidhi dhab waaya arrintaase balse kama aadan bilaabin madaxa ee meel dhexe ayaad ka soo qabatay sow sidaas maaha ayay igu tidhi aniguna waxaan ku yidhi haa waan ogahay hooyo ee inta iga yaabisay ee ulajeeddada aansaari waayey uu ka lahaa ayaan ka soo qaatay ee wuxuu ugala jeeday marku uu lahaa ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamin goys yahaye axdigaad ka booddaa jannada ooda kaa xidhaye adigiyo ashahaddaadu wayisku alla seegteene how oonsan aakhiro waxaad uruursataa yaalle waxaa iiga dhidhintay hooyo gabaygan in aad adiga iyo cilmi ahaydeen sidii laba qof oo axdi meel dhigtay oo kadib adigu aad ka baxday oo axdigii goysay sida uu cilmi gabaygan ku sheegayo bal hooyo adiga wax ma iiga taataaban karaysaa waxay ugu tihi ma gabayga intiisa hore mise intiisa dambe mid uun ayaan ugu jawaab celiyey gabayga waxa uu kula hadlaayay niman qoyskooda ah tusaalena siinaayay in haddii uu naag doonaayo ay joogaan gabdho aad u fara badan oo ilmo abtiyaashiis ah ee uusan u jeedin aniga mooye eedayna afkiisa iyo dadkii uu aaminay ee uu xog sheegan jiray moodayna in ay waxla qabanayaan ee la yaabay wax uu ku hadlaayo run ahaantiina dadka waxa ay dhihi jireen ina marya aan soo daawane kii cilmi ahaa ee daryaami jiray aniga wax aflagaadda ah oo u iiga tegay ma jirin wax aanse maqli jiray dad qoyskeenna ka mid ah oo guriga ku sheekaysanaya waxayna hadalkooda kusoo goyn jireen ma inuu miir qabo ayaad moodaysaan wuu waalan yahaye rashiid oo sheekadan inoo sii wada waxa uu leeyahay aad yo aad aniga oo sheekadii dhegti ka maalaya ayaa waxaana soo dul joogsaday aabbahay oo shaqo ka soo baxay halkii baan islamarkii sheekadii ku xidhay aniga oo aad uga dheregsani halkii ay hooyaday ka taagneed jacaylkii cilmiboodhari muddo ayaa ka soo wareegatay goortii aan hooyaday ka waraystay jacaylkii cilmi bowdheri in kastoo ay hooyaday ku dadaalaysay inay i qanciso sheekadana si fiican ii garansiiso waxay aniga uun iila ekayn wax aan bislayn oo waxaan ogsoonaa in ay arrintu intaan ka sii qoto dheer tahay sida dhegahayga ku soo duulduusha marka ay dadku ka sheekaynayaan dhab ahaantii waxaan ogaaday in aniga oo ku dhiirrado weyddiinta mooyee aysan hooyaday iiga warramayn jacaylkii cilmi boodhari waxaase wadda ii noqotay waraysigii aan horay ula yeeshay suurtagalna iiga dhigtay in aan mar kasta ku soo qaadi karo habeenkii dambe ayaan aabbahay ugu imid isaga oo guriga hortiisa kursi u yaallo oo fadhiya halkii ayaan kursi kale soo qaatay oo garab dhigtay aabbahay xoogaa haddii aan fadhinay ayaan aabbahay ku idhi horta aabbo ninkaan idaacaddu ku haystaa muxuu yahay ee dadkuna had ii jeer ka sheekeeyo aabbahay wuxuu iigu jawaabay ninkee magaciise aabbo waxaa la yidhaahdaa cilmi boodheria آبهي هادل كيو إسدافيو وحو لصوب بحي سيجار إيه طرق وجري جيب كيس سري مركز أيو انتشتي سيجار كي إيه طرق إستول ساري انتي أو سيجار كي شدناهي أي أو إيقا آمسنا وحامل حيقا قصود عاي دور فكر دود أو كلكي جدسان عبسي فرابادر نوان انتي أو قدن بيسي أو وحان آد أو غشكيي آمس كيو آمسنا سيدي أنفيل هاينا ويقود wuxuu intuu aad iyo aad ii eegay ugu yidhi miyaadaan caawa buugtaada akhrisanayn habeen kasta wareeg iyo filin maad ka shaqaynaysaa oradoo wax akhriso anigoo dhididsan ayaan fadhigii ka kacay oo deg deg u galay gurigii xoogaa ayaan isku canaantay su'aashaas aan weyddiiyey iyo sidii aabbahay iigu jawaabay waagaas aniga iyo aabbahay waxaana dhex yaallay xoogaa dhibaato ah waxaan cabi jiray sigaarka aniga oo dugsiga dhexe ku jira qaadkana waan cuni jiray markaas ayaa aabbahay ogaaday waxyaabahaas oo dhan muddo ayuu igala hadli jiray oo iga waani jiray kadib waa la iiga maaro waayey waxyaabahaas aan caadaystay in aan daayo sidaas darteed ayaa aabbahay ii cadaadin jiray oo badanaaba waxa uu u fiirsan jiray waxyaalaha aan ku kacaayo muddo kadib ayaa aabbahay arkay in aanan ka soo raynayn joojin karinna waxyaabahaas kadib intuu ii yaray maalin maalmaha ka mid ah ayuu aad iila hadlay isaga oo taataabanaya dhibaatooyinka ay ii leeyihiin sigaarka iyo qaadkuba isla maalintaasi ayuu aabbahay wuxuu i siiyey xabbad sigaar ah waxa uuna hadalkiisii ku soo gooyey waxa aan xabaddan kuu siiyey aad bay igu muuqataa waana hubaal in aadan daynin sidaas darteed hadba intii aad iganixi laheyd meel xunna aad kula dhuuman lahayd waanku fasaxay iskacab waxaanse kaa doonayaa in aad ka adkaato waxbarashadaada oo aadan noqon ninkii walaayuu lagu fasax qoraaga buugga rashiid waxa uu leeyahay tallaabadaasi aad iyo aad bay anigii aabbahay isugu keen soo dhowaysay oo waxa uu aabahay iila dhaqmay sidii in aan ahay nin weyn oo talidiisu gacanta ugu jirto wuxuu arkay aabbehay tallaabooyin aan horay u qaadi jiray oo weli aanan joojin oo sidii si ka daran aan ugu kacaayo waxaan guriga kabixi jiray marka aan qadeeyo oo aan aadi jiray suuqyada halkaas oo aan ku soo qayli jiray ilaa iyo fiidkii aad buu haddana aabbahay iila hadlay waxa uuna ogaaday in aan qaadka cunustiisa darteed suuqyada u aado waxa uuna kadib ii fasaxay in aan guriga isaga qaylo si aysan waxbarashadeydu u lumin awgeed wada sheekaysigaynii aad buu intii hore uga sii kordhay kadib markii aan hal meel qaad ku wada cunnay waxa uuna aad igaaga sheekayn jiray waxyaabihii uu soo maray iyo sidii ay nolosha qoyskeennu ahaan jirtay taas waxay dhalisay iina suurta gelisay in aan aabbahay kala sheekaysto taariikhdii hooyadey iyo jacaylkii cilmi boodhari subax aniga oo iskuulka jooga fasalkana ku dhex jira macallinna wax noo dhigaayo ayaan aad u fakeray waxaana soo xasuustay ayaantii aan hooyaday waraysanayay aniga oo meeshii fadhiya ayaan goostay in maanta wax kasta ha dhacaanee arrintaas aan aabbahay ka waraysto aniga oo aad u kulol ayaan gurigii u soo qadi doontay waxaa albaabka ka soo galay aabbahay oo gacanta ku sita qaad fara badan iyo alaabooyin kale markii aan qadaynay ayaan galay qolkaygii intaan horay u qaatay buug aana akhristo waxaa kadib ii yeedhay aabbahay maxaa ku helay ayuu igu yidhi waxba ima heline aabbo hurdo ayaa ehaysa wuxuu igu yidhi qaad ayaan ku siinayaaye ha seexan hooyadaana waxaad ku tidhaahdaa aabbo wuxuu ku yidhi iigogol meel aan ku qaylo waa yahay intaan ku idhi ayaan waxaan u tegay hooyaday oo laba dumar ah ay la joogaan markaas <muchas> ayaan u sheegay wuxuu aabbe isoo faray dib ayaan u noqday oo waxaan isku diyaariyey in aan maanta aabbahay si habboon u waraysto aniga hooyaday markaas way ii cadhiisnaed oo iima jajabnayn maxaa yeelay waxay ogaatay in aan sigaarka language... cidna kala baqayn oo aabbahay iigaga raaliyahay sidaas darteed ayay hooyaday iiga dheeraatay oo taladaas ah in aan sigaarka iyo qaadkaba cuno aabbahay lama aysan qabin saacad iyo bar ku dhowaad markii aan qaylaynay ayaa aabbahay wuxuu iiga sheekeeyey oo hadalkiinala galay waa uu joogay magaalada xiis oo uu ka shaqayn jiray waxayna ahayd intii uusan guursan hooyaday taasoo uu igu tusaalaynayay sida ay maanta tahay noloshu iyo sida ay dadku waagah ku dhaqnaayeen iyo waxbarashola'aanta haysatay iyo nasiibka maanta aan leenahay ee aan dadka wakhtigan u muuqan guurkii hooyaday ayaan kadib aabbahay weydiiyey waxaan ku idhi aabba goormay ahayd markii aad xiis ka shaqaynaysay wuxuu ugu yidhi waxay ahayd kun sagaal boqollix iyo soddonkii aniga oo berbere ka shaqeeya ayaa la ii beddelay xiis oo hadda hooyo goormaad guursatay ayaan ku idhi wuxuu igu jawaabay waagaan xiis tegaayaba way igu mihirsaneed haa haa oo hadda aabbo ninka la yidhaahdo cilmi boodheri xaggee buu inaga soo galay aabbahay wuxuu igu jawaabay wakhtigu aabbo waa uu kala horreeyey oo anigu waxaan berbere imid iyada oo ay sheekadu markaas bilow tahay oo cilmi dadku aysan afku aad uga hayn oo arrinka uuku kooban yahay dhawr nin oo dhallinyarada ay saaxiibada yihiin ah aniga iyo cilmina markaas aad baan u wada sheekaysan jirnay cilmi hodan qoyska ee ka dhalatay intuu u tegey abid lagama maqal hodan baan jecl ahay weji uu uga tagana ma lahayn oo aad bay uga xumaayeen dadka oo ku sheekaysanaya gabadhooda iyo gabayada uu suuqa uga tirinaayo ee degahooda ku dhacaayo iyo dhaqaalihiisa oo aad u hooseeyey aniga oo hooyadaa jecel ayaan damcay in aan guursado wax iga hor taagnaana ma jirin cilmina uma suura gelayn in uu ka xoola bixiyo rashiid oo aabbihii su'aal weydiinaya ayaa ku jawaabay aabbo waxay dadku hadda yidhaahdaan marka ay soo hadal qaadaan jaceylkii cilmi bowdheri aabbahaa muxuu u qiiman waayay bini'aadannimadu qaayaha ay leedahay oo u guursaday hodan isaga oo ogaa in uu cilmi jecel yahay taasina aabbo waxay u yara eg tahay wax suuragal ah marka dhinac laga eego sababta oo ah haddiiba ay socotay sheeko uu dadka dhammaan wada ogsoon yahay oo ku saabsan hooyo iyo cilmi oo markaa jeclaa waxaad moodaa in aad dhexda kaga soo dhacday oo cilmi aadniyaddiisa sii kicisay oo ku dhalisay welwel iyo walaac ka badan kii markii hore haayey aabbahay wuxuu iigu jawaabay aabo waa dadka sida ay fikraddoodu tahay ee ma ahan sida aan anigu qabo aad buu aabbahay uga yaabay waxyaabaha afkayga kasoo yeeraayo isaga oo ku tala jaro in uu ii faahfaahiyo ayaa dad kalena soo weheshadeen oo noo yimaadeen sidaas ayaan kadib sheekadii noo socotay uga baxnay kun sagaal boqolko iy soddonkii ilaa maanta waxay dhammaan dadku ay ku soo halqabsadaan marka ay wadaagayaan caashaqa iyo howlihiisa kii haleelay cilmi boodheri ee u galay hodan ee lahaa tiiraanyada ee uu dhab ahaan ula hoyday cilmi boodheri cilmi waxa uu dhashay sannadu markay ahayd kun sagaal boqol iyo siddeedii kuna soo koray mihiga ku yaallo waqooyiga soomaaliya oo xagga xuduudka lagu sheego waxa uuna ahaa nin aad u firfircoon oo ay ka muuqato howlkarnimo iyo xil gooni ah oo kaga jiro kaalin aad u weyn qoyska uu ka dhashay uguna ciidamiyo si joogta ah oo dhammaan qoyska raaligeliso oo dhammaan qoyska raaligeliso aadna way ugahan weynaayeen waxayna ku sheegi jireen oo lagu tilmaami jiray in uu yahay gacanta midig ee qoyska uu ka dhashay waxaa ku adkaatay cilmi noloshii miiga ka dib waxa uu yimid magaalada hargeysa halkaas oo ay uga bilaabatay nolol cusub oo aan horay usoo marin aadna uga gedisan tii miiga ee uu ku soo barbaaray ilmi waxa uu markaa ahaa nin aad u dhalin yar horayna aan u iman meel sidaas oo kale ah oo dad degan yahay cilmi waxaa ku adkaatay noloshii magaalada oo sideedaba waayadaas aan u fiicnayn waxayna ahayd muddo kadib markii ay dhammaadeen dagaaladii dhex maray sayd maxamed cabdulla xasan iyo gumaystayaashii ingiriiska oo weli waxaa taagnayd dhibaatooyinka ay dagaaladaasu geysteen kumana xoogaysan xukunka weli gumaystayaasha oo aad uma deganayn dalka dhibaatooyinkaas ayaa ka jiray dalka gudihiisa aadna uma badnayn dadka u shaqeeya ingiriiska oo markaas gacanta ku haayay فدي كوميستها وح وها أو اهد ماشى أي وحود دقي جرين مركي أولد دجال معي سيد محمد عبد الحسن حسن وحد ما أن مجالوين ككل كذا قرف يعنيت وآد نعكس توقع مرنات مجال البربرة علم وح ويميت مجال البربرة صنادو مركي أحد كن سجال بقول كو يصدن كي بربرة وحكو تعلى حبت بضع عص إيوغوي وحين كميت هاي مجالوين اسمها هوري ضلك بربرة وحكا جد إيران حق كونفر بورق سكو حريرسن أو إيه waxayna gucaan tahay qoor ku yaalla oo ah mid ay dadku aad ula yaabaan una fududeeya dhammaan maraakiibta iyo doonyaha gelitaanka dekadda ku taal magaaladaas cilmi markii uu yimid magaalada berbera waxa uu aad u indhe indheeyey sida ay u dhaqmaan dadka deggani iyo hadba sida ay ula soo baxaan nololmaalmeedkooda waxaa si fiican u garab qabtay niman dhallinyaro ah oo ka tirsan qoyskooda meelna ay iskula noolaayeen cilmi intii uu shaqo kahelayay isla markiiba waxa uu noqday nin ay dhammaan dhallinyaradooda barteen maxaa yeelay aad buu u haasaawo macaanaa ama u sheeko badnaa dabeecad furnaan iyo aftahanimo nin u dhashay ayuu ahaa cilmi markii uu dhowr bilood berbera degganaa ayuu maalinkii dambe shaqe ka helay maqaayad cuntada lagu sameeyo oo uu lahaa nin carbeed oo degganaa magaalada berbera waxa uuna ku yaallay suuqa daaroole oo ahaa waagaas suuqa ugu dhismaha wanaagsan aadna ay u degganaayeen ganacsatadu muddo markii uu ka shaqaynayay makaayaddaas ayuu cilmi aad u bartay sida loo sameeyo cuntada si wanaagsanna uga soo baxay howshiisii kaga beegneed makaayadda marka uu cilmi shaqada ka soo baxo waxa uu aadi jiray makaayad kale oo lagu ciyaaro ciyaaraha turubka halkaas oo uu wakhtiga ku lumin jiray waxa uuna ka soo tegi jiray goor dambe oo habeenkii bar tegey muddo hal sana ah ayuu cilmi ka shaqaynaya makaayaddaas markaas kadib waxa uu u wareegay dukaan kale oo aan meeshii hore ka dheerayn laguna sameeya ruotiga halkaas oo uu isagu maamulkeeda gacanta ku haayay aragtidii isaga iyo hodan qoraxda markii ay soo baxday ayuu kacay cilmi waxa uuna aaday badda oo gurigiisa aad uga dheereen halkaas oo uu jegi ku qaadanayay ilaa ay qoraxdu ka soo bixaysay kadib waxa uu soo kacay dukaankii uu gacanta ku haayey si uu dadka ruoti uga gado markii uu dukaankii yimid ee uu arkay in ay dhammaan shaqaalihii diyaariyeen ruotigii ayuu u furay dukaankii irdaha xoogaa yar markii uu fadhiyey ayaa waxaa soo gashay gabar aad u daa'ir oo rooti doonanaysa isla markii ay soo gashay ayay salaantay oo waxay ku tihi subax wanaagsan o ma uusan jawaabine waxa uu ku yidhi maxaad doonaysaa waxay ku tirhi lixaba oo rooti ah iga gad lacagtiina miiska ayay u saartay xaashi intuu ugu duubay ayuu gacanta ka saaray markaas ayay baxday intii uu rootiga duubaayay

hodan aabbaheed waxa uu ka mid ahaa ragga halkaas ugu ladnaa uguna shaqada fiicnaa waxa uuna ahaa turjubaan u shaqeeya ingiriiska waxaana jirtay in waagaas ay ugu nolol sarreeyeen dadka ah turjubaanada iyo kuwa ka shaqeeya guryaha caddaanka iyo dhowr nin oo ka shaqeeya maamulka iyo xafiisyada balse aan badnayn hodan waxay ahayd gabar uu ilaahay u dhaliyey qurux iyo dabeicad wanaagsan oo ay u qalanto in qofkii arkaa jeclaado waxayna ahayd gabar aad uga dambaysa waalidkeed inkastoo ay hodan ahayd gabar aad u maamuus badan ma aysan joogin da'da lagu jeclaado ama se lagu xiloodiyo waxayse ahayd gabar lasoo kacaysa qurux iyo dabeycad habboon maalin maalmaha ka mid ah ayaa hodan loosoo diray roti waxay kadib jidki isku arkeen gabar ay deris ahaayeen oo iyadana in ay rooti soo gadata u socota halkii bay iskulug noqdeen sheekadiina isku darsadeen muddo yar kadib ayay soo gaareen dukaankii cilmi rootigaku gadaayay oo aad loo hor tuban yahay dad fara badanna ay gudaha ku jiraan in yar kadib ayay dadkii kale yaraadeen markaas ayay heleen meel bannaan oo ay u maraan ninkan rootiga gadaaya waxaa ku hor martay gabadhii kale hodanna way daba socotay محان إذا كجدا أيوكير علم إسقى أو أنوجي جودة سيف عن أوفيرسن جبرتي كلا أياتري هذا ناي إم سحب أوروتيا يا دونيسا سدير حب أوروتيا يا دوني أي هلا عقته أيكوتري جبرتي كلا أي دمان علم العقته عندك سافتي علم أو كده جكسن هذا أي جبرتي كتري ورنجك جد روتي كان محل يا بنتاي دك دك أيو وجود يا ري درس مهلين وقتي أو كل هذلا محايا لي ماشفه الأي أحد أو ضبطا دوني أي, أي بيه isla markii albaabka ayay ka baxeen intay kala qaybsadeen rootigii isugu darnaa hodan aragtideeda waxay ku dhalisay waaxyihiisana ku abuurtay jacayl ugub ah dhibaatooyin fara badanna dabada kuwata cilmisa aan u muuqan aad ayay hodan ugu dheeraatay cilmi niyaddiisana u gashay qolalna uga dhex samaystay jacaylka halbowlayaashiisa hase yeeshee cid ogeed ma jirin oo ma lahayn wehel waxa uu aad ugu dadaalay sida uu qoyska ae ka dhalatay u baran lahaa iyo xaafadda ay deggan yihiin hodan muddo kadib waxa ay noqotay gabar jirkeeda iyo caqligeeduba buuxo oo loo xilan karo cilmi waxaa ku dhashay jacayl halis ah in kastoo uu qarsaday oo aan laga maqan magaca hodan dhibaato waxaa ku noqotay cilmi kuna dhalisay welwel iyo walaac dhaqaalihiisa oo ahaa mid aad u liita una banaynayn in uu u gogol dhigto hodan oo uu weydiisto qoyska ee ka dhalatay in la siiyo cilmi isaga oo aan afkiisa laga maqlan magaca hodan ayay bedelantay noloshiisii hilaac sidii uu labada indhood ka maray hilaacaas oo ahaa hodan dhab ahaantii way af garan waayeen saaxiibadiis waxaana dhacday in markii dambe cilmi shaqaysan kari waayey oo uu ku abuurmay wahsi iyo walaac naftiisa waxa uuna ka go'ay dhammaan dhallinyaradii uu la noolaa oo ay wada socan jireen kun sagaal boqol saddex iyo soddonkii horaantiisii waxaa aad u soo shaac baxay jacaylkii cilmi la soo darsay kadib markii ay ogaadeen saaxiibadiisa waxay waraystaanba iyaga oo aad u dooni jiray inay ogaadaan waxa cilmi beddelay noloshiisa waxa uuna noqday hadalladii ka soo baxay afka cilmi kuwo meel kasta gaaraa dhammaan dadkii magaalada joogayna afka ayay gacanta saareen markay maqleen howlaha la soo darsay cilmi oo iyaga aad ula faolxumaa dhab ahaantiina lama maqal lamana arag jacayl la sheego oo heerkaas oo kala gaarsiiya ruux aadami ah cilmi saaxiibadiis kama ahayn in cilmi laga hor yimaado oo lagu eedeeya howsha uu sheegayo ee dhab ahaan u haleeshay hase yeeshee waxay ka ahayd iyaga oo garwaaqsan waayay jacaylka iyo qiimihiisaba midna hadalladii ay isdhaafsadeen cilmi saaxiibadiisa muuse iyo tabase subaxdii dambe waxaa dhacday cilmi in uu faraha ka qaado shaqadii uu haayey taas waxaa aad uga carowday saaxiibkiisa muuse oo ahaa gacantiisa midig oo kale waxa uuna aad u waaniyey cilmi oo aan wax kale u muuqan hodan mooyee in uu sidii sii hore ahaado maskaxdiisana ka saaro waxaan foosha xun ee uu ku sheegayo jacaylka muuse ayaa yidhi cilmiyow ma og tahay maanta ninka keliya ee afka lagu haayo in aad tahay jacaylkan aad sheeganaysa dartiis maad iska ilowdied hodan iyo jacaylkeeda waxaa ii muuqata oo aan muran ku jirin cilmiyow in ay hodan gacantaada soo geli kareen waadna og tahay in aad tahay nin sabool ah oo qaabili karin guurka caadadiisa dhaqankuu ah dadkayna lamana maqla hortaa ruux sheegta waxa maanta gediyey naftaada cilmi ayaa ku jawaabay muusow jacayl waa hawe ilaahay ugu talagalay rag iyo dumarba oo ka mid ah nolosha lagu dhaqan yahay waana dhib iyo barwaaqo isku laran oo hadda si uun kuu haleesha laganama maarmi karo dhibaatooyinka uu ilaahay ugu talagalay dadka uu abuuray tan maanta i haleeshayna waa mid halis ah oo aan guulkaga gaari karo ama dow ahalaysan iqaadsiin doonta ilmana aha in aan ka badbaadaayo sida aan u arko waxaan u arkaa in ay tahay mid laygudow galay cilmi oo murugaysan kana xun sida ay ugu tiiqtiiqsanayaan saaxiibbadiis ayaa waxa uu tiriyey gabay calaacal ah waxa uuna yidhi niman yahow dharaar iyo habeen waan dhadhabayaaye dhulku uun baan xariiqaa siday dhiilla ii timide sidii qaalin dhugatoobayo geelii laga reebay dhallinyaro ma raacee kelii waan dhexanta meeraaye dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qabe eh iyana way ugu dheeldheelayaan dhammacda daawuude muuse carab meel mar ayay ula ekaatay dhibaatada uu sheegaayo saaxiibkiisa cilmi waxa uuna u ballanqaaday in uu diyaar u layahay wixii talo iyo waxlaqabasho ah ee uu cilmi u baahan yahay maalintaas ayaa waxaa dhacday iyaga oo fadhiya maqaayad goor maqhrib ah qoraxduna ay in yar madaxa la soo jeedo cirkuna muuqaalkiisu uu aad u wanaagsan yahay dabeel aad u macaanna ay ka soo dhacaysa xagga badda ayaa cilmi iyo muuse ay maqleen dhawaaq ka soo yeeraaya meel aan u dheerayn hogurigaay hodanku nooshahay goortaas <muchas> waxay ahayd mar dhulku soo madoobaanayo dhawaaqaas ay maqleen waxaa weheliyey sacab iyo durbaan markaas ayay labadoodiiba joojiyeen sheekadii iyaga oo hubsanaaya dhawaaqaas in uu yahay ciyaar laysugu yimid iyo in ay tahay howl kale oo baaqeedu baxaayo cilmi kor ayuu u booday inta uu garabka ka dhabaaxay muuse waxa uuna ku yidhi fadhiga inagakici muusew aan ka qayb galno ciyaartaan baaqeeda baxaayo cilmi waagii uu ku noolaa miiga waxa uu aad ugu dheeraa ciyaardhaqameedka soomaalida waxaana dhici jirtay in isaga iyo dhowr kale oo geerjira ah ay u ciyaar doonan jireen meel deegaankooda aad uga fog hase yeeshee kama uusan qaybgelin sidii uu magaalada u yimid ciyaarahaas oo kale waxa uu doonayaa marka uu leeyahay muuse inamari muddo ayuusan arag hodan waxa uuna filaayay in uu kula kulmo ciyaartan muuse carab aad ayuu ula yaabay sida uu u degdegsan yahay cilmi iyo wejifurnaanta maanta ka muuqata hase yeeshee ma uu garan in uu hodan raadinaaye degdeg ayuu muuse u kacay waxa uuna daba kacay cilmi oo ka tilaabo horreeyey in yar kadib waxa ay soo gaareen goobtii lagu ciyaaraayey waxayna ugu yimaadeen goobtii dad aad u fara badan oo dhammaan ay ka muuqato wejigooda farxad mooddana in ay geddigood ciyaarta ka boodeen oo wejigooda uu dhididsan yahay badidoodna waxa ay xijinaayeen sacabka ciyaarta cilmi ma uusan ahayn nin ciyaartan xiise u haaya goobtii marka uu yimidna waxa uu bilaabay raadis isaga oo indhaha kor u taagaaya ayuu dhex maray dadkii markaas ayaa waxaa dhacday in ay kala lumaan muuse oo isagu u ekaa nin ciyaarta aad u xiiseynaaya sidii uu u socday cilmi ayaa waxa uu arkay saddex gabdhood oo meel ciyaarta dhinaceeda ah fadhiya oo u eg dad aan u imaan inay ciyaaraan in ay daawadaan mooye markaas ayuu cilmi aad ugu gubay indhaha waxayna ula ekaatay gabar ka mid ah gabdhaha in ay hodan tahay gabarhtaas oo xigtay dhinac bidix uguna yarayd markaas ayuu cilmi adkaysan wahay in uu sidaas u taagnaado dib intuu u soo gaddoomay ayuu raadiyey saaxiibkiisii muuse waxaana jirtay muuse laftigiisu in uu raadinayo cilmi bartamihii ciyaarta ayuu dhex galay isaga oo dhowr qof garabka ku qaaday muusena wuxuu filayay cilmi in uu doonayo ciyaarta in uu ka boodo caawa ama ciyaaro oo waxa uu galay safkii ugu horreeyey ee kolba uu ka soo baxayay qofka doonaya inuu ciyaarta ka boodo cilmi waa uu waayey muuse markii uu dhowr jeer ku wareegay ciyaarta ayuu markaas iska fadhiistay meel xoogaa u jirto halkii ay joogeen gabdhaha markii uu xoogaa fadhiyey ayuu waxa uu arkay saddexdii gabdhood oo hortiisa maraaya qalbigiisa waxaa ka yeedraayay caawa ay hodankuugu dhowdahay allow yaa kuu gargaara oo garabkaaga istaaga kor ayuu u booday markaas ayuu ku laabtay goobtii ciyaarta isaga oo aan weliba ogeyn meel uu maraayo iyo halka uu u socdo waxay iskahor yimaadeen muuse oo yaaban oo isleh tolowma gurigii ayuu aaday cilmi waa kanoo ma ciyaarin oo kama boodin ciyaarteehe cilmi oo ay dabayl waddo dhowr qofna soo jiiray ayaa ka soo horbaxay muuse intuu ku dhacay ayuu gees isaga tuuray ka dibna deg deg u dhaafay hase yeeshee muuse gurxankii kabaxaayay ayuu ku gartay markaas ayuu dib usoo jalleecay una yeedray cilmi ma uusan maqalyeeristaas ee hortiisa ayuu u haayay muuse waa uu ka daba booday markaas ayuu ka soo qabtay garabka isaga oo ku leh war maxaa kugu dhacay maxaadse ugu soctaa sidii nin waalan oo aan miir qabin maxaa ku helay oo aad uga qaybgeli weyday ciyaarta miyaanan isku ogeyn in aan ka qayb galno ciyaarta علمي كم جوابين إيه أيو انتقبتي موسى هري ولا دقاقي markaasuu inta meelgees ah la tegey ku yidhi muusew caawa waxaa dhowr jeer indhihiega qabteen hodan oo ay la socdaan laba gabdhood wax aan ku dhahay oo hadal ah ma jirin maxaa yeelay waad og tahay oo hodanna ma dhex marin wax waad hadal ah haba yaraatee intii ay yareed iyo hadda markii ay weynaataba muusew caawa ayay iigu dhowdahay in aan ka samaysta kalsooni oo waan ka dhaadhicin karaa waxaan i gubaaya iyo jacaylka aan u qabo haddaba muusow maxaad igu soo kordhin kartaa maxaad ii qaban kartaa caawa waadna ila joogtaaye muuse waxa uu yidhi balyaabkan kaalaya oo arka ma ninkii aan lahaa ciyaar buu soo doontay ayaa waxaan la yimid iyo hodan raadiis cilmiyow maxaakaasiya inamariyow ina, ina tus hablaha aad sheegayso dib ayay ugu soo laabteen labadoodiiba goobtii lagu ciyaaraayay hase yeeshee ma aysan arkin hablihii wada socday muran ayaa ka dhex abuurmay cilmi iyo muuse waxayna isku qabteen hodan way ku jirtay iyo kuma jirin muuse waxa uu arkay cilmi in ay ka muuqata dhibaato iyo naxdin fara badan markaas ayuu isna la yaabay oo raacay hadalkiisii inyar kadib iyaga oo aamusan oo mid weliba kan kale uusan warkayn kuna wareegaayay goobtii lagu ciyaaraayay ayuu cilmi arkay saddexdii hablood laba ka mid ah oo kaligood meel taagan markaas ayuu gacanta ka soo qabtay muuse waxa uuna ku yidhi waa kuwan gabdhihii aan arkay ee aan kulahaa waa saddex muuse ayaa yidhi aaway tii saddexaad laba uun ayaa meesha joogtaye mase laga yaabaa in ay tahay tan tagtay hodan in ay tahay

وح أونيري ما أفلق هذا هدي عن شيء إن عن جعل هاي هضم محاك أو عن جستي إحمان أه موسى أيري تاسوا مد عن هري نصامرين إيه, إيه, إيه هكذو دين علمي أو موسى حاجير أيو فكري كدي وح أونيري علمي أو جرب كي يستك أنا جا أيها الله هس عور لما ينعيو هذا جنا يعني وح هذا أفكار على جمغل جمعها اي إسقاب سدين وحين أود غاقين هل كي يقبله تجنين إن يمر كي أوجرين أيه استعين أبر كلا كدي من موسى أيكويري ورحب لهم بلضيع إيه عن إيه كقيب قادنين يعرفن إيه قيمة عليه maxay soo <muchisod> dooneen markaa muuse waxa uu doonayay in uu soo jeediyo gabdhahan oo ay arkaan wejigooda waxaana jirtay gabdhaha waagaas in aysan e socan jirin hagoog la'aan dhibaatana ay e ahaan jirtay sida lagu gartaa wejigooda ama saba loo garto gebigoodba taas waxay ku dhisnayd caadooyinka tiirkuu ah dhaqanka soomaaliyeed hadalladii hore kuma aysan e soo jeesan xitaa isma aysan e dhaqaajin oo kama aysan e dhaqaaqin meeshii ay e taagnaayeen taas waxay aad uga yaabisay oo muruge ay e gelisay cilmi oo isagoowa markaa filayay in ay e soo jeestaan muuse halkii ayuu ka sii watay hadalkiisii waxa uuna mar labaad yidhi allow yaa soo jeediyo bal aan arkay soo jeedkooda sii jeedkooda baa'ideeqaye hase yeeshee looma jawaab celin cilmi ayaa adkiysan waayey oo waxa uu yidhi muuseow magaceeda ugu yeer kadib waa ina soo eegi doontaaye ama waxaad ku tidhaahdaa waxaa kula hadlaya cilmi muuse aad ayuu ugu xumaaday waxa uuna ku yidhi maxaad cilmigow sidaas u yeelaysaa miyaanan ku dhihin hadal yuusan afkaaga ka soo yeelin intii ay doodaayeen ayaa hablihii ka dhaqaaqeen meeshii ay taagnaayeen iyaga oo hadalkii ku heshiin ayay soo jeesteen markaas ayay meel cidla ah indhaha ku dhufteen hadalkiina waxa uu habeenkaa ku dhammaaday maya cilmiyow mooyee maya muusow waxa uuna ahaa habeenkaas mid aad uga xumaa cilmi oo dhinac ma uusan dhigin ilaa uu waagu ka baryo cilmi sidii uu uga sheekeynayay una waraysanayay hodan ayuu ku wada fiday jaceylkiisii dhallinyaradii iyo dadkii waayeelka ahaa ee degganaa magaalada berbera jaceylkaasi dhab ahaantii waxa uu ahaa mid lala wada yaabo laguna caayo cilmi

waxaa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene soomaalidu caada xumo iguma caydeene oo ima canaanteen sidaan cuud ka iibsaday kuwii ii calaacalayey baan camal tusaalayne sida wiilka caanaha haddii laabta loo culayo bal aan soo cidaadayey maxaa cunaha dhaafaaye curuuqdu maxaa kala dhexgeli cadaha hoostooda maciidaamkanaa jebinayaa cunaya dhuuxooda inaan sacdayda mooyee waxaan calasho lay diidiye caqliga yaa ka biintuu ilaah ku circidaadeeyey cimrigayga oon jirin intii lagu ciroobaaye muga inaan caddaadaanka biqi canab daraaddeede cuduudduhu ma naaxaan haddaan caafimaad jirine cashirkay wadaaddadu qoreen cudurkan goy waaye cilmi iyo daawaba doontay oo waayey cilinkiiye inaan kaa calool go'ay naftay caymisoo ogiyo jeer aan canabii ku helo caafimaad dhimaye inaan caad noqdaa baakaroon caawa saan ahaye ilayn caashaq lama maydhi karo kugu cirooloobaye markii uu gabaygaa tiriyey waxay ahayd goor galab ah waxaana la joogay saaxiibkii muuse iyo tabaase iyo dhowr kale ah. oo dhallinyaro ah oo kuwa usuo daawasho tegi jiray ah cilmi iyaga oo la yaaban waxa kan oo uu sheegayo galabtaas dhammaantood dhabanka ayay gacanta saareen waxayna arkeen cilmi in caashaq soo food saaray heer xunna uu maanta la maraayo waxayna la yaabeen gabaygan uu kaga hadlaayo caashaqa iyo howlihiisa markaas waxa uu taagnaa cilmi heer uu cuntadii ka go'ay markaas ayaa laga yaabay xaalkiisa waxa uuna kaga aargutay gabaygaas dhammaan dadkii caayay كنا تلمعم إن وياه نن أو حسكو فلين أو أد أو جذب سن حير كعدوين كوا أهدت كصوماليات كواس أو أو كنا تلمعم جبي مركي أو جبي جاس ترينا علم كار وحي سحب بديس أو هستين إن نن أن عاشقين أو أي والك يرسين إيشو هسي الشيء وحي أقعدين أما بقي سلان أسرين مركي أو جبي جاس تريه وحقون كوا ذي جبي جاس ما مد إلهي دق أهان أسيء laguna abuuray waaxyaha jirhkiisa oo idil gabaygaas oo ah maanta ilaa maalintii uu cilmi tiriyey mid lagu soo halqabsado waxa uu ka riday cilmi culays aad u weyn oo ay ku hayayn dadka waxa uuna ku helay dad u garaaba oo garab istaaga hase yeeshee cilmi waxa uu noqday mid hoosiisu inaba meel marin marnaba kama aysan dhiiban wax hadal ah oo kulug leh sheekadaas ku shaacday magaalada reerka ay hodan ka dhalatay waxaana dhacday in hodan loo geeyey gabaygii caashaqa haween markii uu tiriyeyba hase yeeshee waxba kuma aysan darsan maxaa yeelay hodan iyo dhammaan hablaha waagaas jiray ma aysan soo marin arrintaas oo kale ah waxayna ahaan jirtay aflagaaddo haddii la tilmaamo gabar la joogto reerkooda oo aan si maamuus lah loo soo marin dadka ay ka dhalatay haddiiba laga damacsan yahay arrimal xiriira guur cilmina run ahaantii wax aad u weyn ayay u dhintay markii la ogaaday in uu jecel yahay hodan tiriyeyna gabaygaas oo waxa ay u qaateen reerka ay ka dhalatay in uu yahay cilmi inan yar oo kolba meel ka hadlaya oo aan u qalmin hodan awoodna aan u lahayn in uu soo weydiisto reerkooda waxayna aad uga dhirigsanaayeen reerka dhaqaalihiisa oo macquul lama ahayn إن أو علم أسوق فديستو هاذا إيضا أو علمي وحا أقون أه مانا إي صندعي أه أو أي شن مانا إي غران سارين عاشق hodan talladeeda iyo aayaheeduba waxa ay gacanta ugu jirtay kuna ekayd waalidkeed oo ka arriminayay marka ay la gudboonaato aragtidii ugu dambaysay <muchos> ee cilmi iyo hodan muuse <muchos> ayaa qaybtan ka warramay maalin ayaa aniga iyo cilmi is soo raacnay muddo aad u fara badan isaga oo aan hodan cilmi arag waxaan soo hor marnay gurigoodii markaas waxaa soo baxday hodan eededeed iyadoo u jeedda dukaanada markaas ayaa waxaan ku tashannay aniga iyo cilmi in aan galno guriga marba haddii ay ka maqan tahay eededeed وحنا جرتي إن أي دريد أي أد أكرلات لو ما نجلي جرين قبل oo waxaa aad u ilaalin jiray eeddadood iyada oo ishaynii ka qarsoomin ayaa cilmi gacantayga soo qabtay markaas ayaan soo aadnay gurigii annaga oo kolba dhinac eegeyna waxaa isla markiiba indheheennu qabteen hodan oo fadhida bannaanka gacantana ku haysa cows ae kala hagaajinaysay markaas ayaa cowskii ay gacanta ku haysa qabtay iyada oo aan weli hadlin ayuu cilmi isna ku fadhiistay cowskii markaas hodan waxay la yaabtay waxa gurigaanna soo geliyey haddii aan in yar joognay ayaa waxaa noosoo gashay hodan eeddadeed oo aad moodda in ay wax ilowday dhulkii ayaa nala wareegay aniga iyo cilmiba baqdinna ilaahay waa uuna geliyey markaas ayay aad indhaha noogu gubtay labadeeniiba waan istaagnay hodanse ma aysan kicin eeddadeed waxaa markaa ka muuqday wejigeeda caro aad u fara badan waxayna tidhi maxaa inama yahu guriga idin soo geliyey iyada oo weliba hadalkeeda kor ugu dhawaaqaysa wax aan ugu jawaabno annaga oo garan la ayaa hodan tartiib u istaagtay oo waxay tidhi eeddo maxaad wiilasha ugu qaylinaysaa wax ay geysteen iyo wax xumaan ah oo ay u socdeen ma jirtee annaga oo kolba gees eegayna oo yaaban kana baqayno inna la maqlo oo dadku nagu soo uruuro ayaan albaabkii guriga ka baxnay ilaa iyo intii aan ka fogaannay labadeennuba islama aanan hadal aadna waan u tilaabo dheeraynay waxaana labadaynaba naga yimid dhidid korkayna qooya markii ay ieddadeed noo soo gashay oo ay nagu qaylisay ayaantaasi waxay ahayd intii ay hodan weynaatay markii ugu horraysay ee uu cilmi arko dibna iyaantaas wixii ka dambeeyey uma uusan arkin cilmi anigana sidaas oo kale ayaantaas wixii ka dambeeyey dhaayo kuma aanan arag hodan cilmi oo ayaantaas ag fadhiistay hodan waxaa dhacday inuu intii yareed ee uu labada indhood ku eegaayay waxaa ku sii kordhay dhib cuntana kama aysan degin muddo laba maalmood ah cilmi oo u dhashay xoog hilib aad u badanna lahaa waxaa aad uga dhacay hilibkii uu u dhashay kadib markii uu yaraystay umaatigii hodan darteed waxaas oo dhibaato ah oo haysatay cilmi ma aysan ogsooniyn hodan waxayna iyadu u nooleed si caadiya oo aan dhibi ku jirin hodan iyo cilmi wax ay ku kala noolaayeen laba aduun oo kala duwan marka aad eegto mid walba sidai uu maalintii ku meel maro habeenkiina ku caanamaalo ayaantii dambe waxaa isku tegey dhowr hablood oo ka mid ah kuwii cilmi gabayadiisa u geyn jiray hodan hodanna had iyo jeer kula kaftami jiray jacaylka uu cilmi u qabo hablahaas waxay ogaadeen xogtii oo dhan in aysan hodan inaba jeclayn cilmi reerkuna sidaas oo kale u diiddan yahay oo cilmi aysan la doonayn gabadhooda si walba oo ay wax u dhacaan waxaana jirtay gabadha sidaas oo kale ka dhalatay waagaas reerladan in uusan hunguriyeyn jirin nin sabool ah oo uusan la xidiidi karin reerkaas waxayna isku raaceen hablahaas in ay cilmi ka gun gaaraan oo isna ay ogaadaan jacaylkiisa in uu ku kooban yahay hodan oo keliya iyo in kale ka dib waxay ugu tala galeen in ay ugu qabtaan casuumaad guri ay leedahay gabadh ka mid ah hablaha waxaana loosii sheegay cilmi dhowr cisho horteed intii aan laysu imaan cilmina waxa uu u haystay in ay hablahaas wax kala qaban doonaan jacaylkiisa markaasna waa uu oggolaaday casuumaaddii ay qabanqaabiyeen waxay hablahaasi dhowrka ah isweyddiiyeen oo ay moodaayeen inuu cilmu u buko ruux haween ah markaas ayay tala ku gaareen mid alaalay iyo middii uu doono ee iyaga ka mid ah inay raacdo iyada oo aan waxba lagu xihin cilmi amaba aan lagu xujayn xilligii casuumaadda ayaa la gaahay ka dib waxaa la geeyey guri aad u qurux badan oo ku yaalla suuqa dhalaal weyne halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen hablihii qabanqaabiyey casuumaadda iyaga oo wada libisan dhar aad u qurux badan waxay ku bilaabeen cilmi kaftan iyo qosol intii aan loo keenin cuntadii loogu talagalay cilmi madaxiisa waxaa ku jirtay tolow maanta ma waxa ay doonayaan hodan in ay ku tusaan waa kuwan keligaa meesha ku keenaye si lama filaan ah ayuu cilmi uga sheekeeyey kaayaha iyo qiimaha ee hodan isaga ugu fadhido waxa uuna ku tilmaamay hodan in ay tahay maanta daawada uu cilmi leeyahay taas waxay aad u yaabgelisay hablihii meesha fadhiyey cilmi waxa uu u sheegay hodan in uu jeclaa ilaa maalintii ay labadiisa indhood qabteen hase yeeshee ay aad uda'yareed ilaa maalintaasna uu qarsanaayay oo uu dhowraayay inta ay ka noqonayso gabar la xiloodin karo waxa uuna u sheegay gabdhihii inay isaga ku tahay debka holcaayo calooshiisa marka lagu soo qaado ama uu arko iyada oo meelaha marayso cilmi sidii uu jacaylkaas uga sheekaynayay gabdhihiina eay u dhegaysanaayeen waxaa la gaaray wakhtigii kadada maalinkaas cilmi waxaa logu tala galay cunto aad u kala gedisan oo wax walba leh markii lasoo hor dhigay ayay arkeen gabdhihii in uusan u jeedin niyadna u hayn kadadan markaas ayay dhammaantood qol kala galeen oo shir deg deg ah qaateen in yar markii ay ka maqnaayeen ayay ku soo laabteen qolkii uu cilmi ku jiray misena ninkii intuu ka kacay meeshii cuntada taallay ayuu iska seexday sariir meel agtiisa ah taallay hablihii wayla yaabeen waxayna iska waayeen mid u tagta oo ku tiraahda cilmigow maxaad qadadan lagu soo dhigay oo cuni weyday xoogaa ayay isdul taageen kulligood iyaga oo wada aamusan kana ilaalinaaya shanqarta dhammaantood waxay u haysteen inuu cilmi hurdo markaas ayay ka baxeen qolkii gabdhihii oo kulligood tiirayansan oo aad uga xun dhibaatada haysata cilmi gabar ka mid ah gabdhihii ayaa waxa ay tiri aan hodan doonno bal in uu sidan soo dhaamo gabdhihii ayaa arrinkii isku qabtay markaasey mid walba tala soo jeedisay waxayna isku raaceen in la kiciyo oo la maawieliyo laguna yidhaahdo qadee laba gabdhood ayaa soo baxay oo dul yimid cilmi markaas ayay tartiib ugu yeedheen cilmi oo hodan ku fikiraayo kor ayuu sariirtii uga soo booday isaga oo wejigiisa baddelan yahay waxay kadib ku dhaheen miyaadan qadaynayn waad seexan doontaaye markaas ayuu ku yidhi waan qadaynayaaye aaway hodan aad bay u naxeen gabdhihii waxaynu ku dhowaadeen inay cagaha wax ka dayaan marna waxayba moodeen inuu waalan yahay waxa uu marlabaad dul fadhiistay kadadii indhaha ayuu la raacay mise waaba dhawr nuuc oo kala duwan dhammaan gabdhihii waxa ay ka fadhiisteen dhincaha iyaga oo doonayay in ay maawiliyaan si uu kadada u cuno intii uusan gacanta gashan cuntadii ayaa waxa uu yidhi waxaan hablayahow ka jeclaan lahaa waxaas oo cunto kala gedisan ah hodan oo aad itustaan maanta xoogaa ayuu taataabtay cuntadii markaas ayay bilaabeen kaftan waxa uuna u batay hadalkii gabdhaha cilmiyow miyaadan anagabana arkayn quruxda aan leennahay oo gacanta qabsatid middii aad doonayso hodan ileen waxnama dheeree way ku wada dhiirradeen markii ay arkeen inuu cilmi aamusan yahay oo ay moodeen in uu ka fikirayo hadalkooda markaasay dhammaan ku celceliyeen midibo midda kale tilmaamta iyo quruxda ay leedahay waxay dhammaantood filaayeen inuu oggolaado hase yeeshee wuxuu ku yidhi habla yahow iima sinna haweenka oo dhan ee waxaan u gaar ahay hodan ee ma iskudayi kartaan inaad wax igala qabataan kala d haadhicisaan hodan xalkayga hablihii way ka aamuseen cilmi oo uma aysan jawaabin markaas ayuu waxa uu ku yidhi hadday il wax qabanayso oo lagu qaboobaayo oo quruxda daawado mar uun aadami ku qancaayo hablayahow khatraba soo arkiyo qaararkii hodane wax badan baanqumaata u hubsaday qalanjanaagowday هيا شي قران با ايو نفتي دي ايدن كنا هالكي قوامنات باد اقباتينا قلبيغان بوكسيني باد قع ايغا سيساني بالغياسة واتان قاند دي قامري او قال حيقع ما يجنوه جنوه يعني ياني قصر كيريري واوح ادنو نو قل دي ساني انان اي بيه ايدن قتلين قرية لابتينا لما انا هبليه هريره كججري علم ديب ايه كجفاكتين محايا لايو حي اركين انان علم واحكا لالتوسي كرين لانا الوسين wax kastoo laysku dayo waxa uuna cilmi dumarkaas ugu sheegay gabay ahaan markii uu yidhi idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene hablahaas waxay aad isugu dayeen inay cilmi niyad kiciyaan waxayna kolba tusiyaen laabtooda oo qaawan si bal-uun mar uun ula raaco indhaha hase yeeshee uma aysan muuqan waayo waxaa kala qiimo weyneed hodan waxa uuna yidhi markii uu garansiinaayey kana dhaadhicinaaye iyaga in uusan u jeedin ayuu kusoo hal qabsaday hodan iyo gabar kale oo iyadana aad u qurux badneed oo la dhihi jiray qadro oo markaas joogtay guri ku dhow meesha uu ka shaqayn jiray ee lagu gada ruotiga waxayna hablahaasi aad uga naxeen markii uu yidhi idinkuna halkii qoomaneed baad iqabateene qalbigaan bogsiinayey baad qac iga siiseene waxa uuna ula jeeday maan idinka filanayn inaad igu tihaahdaan hodan iska daa imaatika uu maanta u yimidna inuu waxyeello aad u weyn u geystay oo ay damqiyeen meeshii bogtay ee uu qoomay jacaylkii dhammaantood waxay la qaybsadeen murugadii iyo calool xanuunkii ka muuqday ee ka yersiiyey gabaygaas uu kula hadlay waxaynu ku quusteen oo qancisay dhammaantood gabagabadii gabaygaas oo ahayd qosulkan yaryari waa waxa aad nagu qaldaysaan inaan eebbehay idinqatalin qariya laabtiina cilmi waxa uu weydiistay hablihii inay fasaxaan si uu u tago gurigiisii subaxdii ayay gabdhihii is soo raaceen waxaynu u yimaadeen hodan iyo gabdhihii la walaalaha ahaa markaasay u bilaabeen sheekadii dhacday ee ay cilmi kala kulmeen ka dibna waxay u maryeen gabaygii uu u tiriyey waxayna aad uga sheekeeyeen dhibaatada ka muuqata iyo ilmada ku soo joogsatay labadiisa indhood markii ay ka codsadeen inuu gacanta qabsado gabadhii uu doonaayo هذا وحبك كما دهن محايا لي مئي سن جارسي سنين هير ايكو كارتو عاشقا لما نئي سن سنين او مئي سن دون العلم ان اي قور علمنا او مئو سن ايمان مرنبا او قور كلا مئو سن هدلين وحا او اها قباقاس كي لباد اي او علم تريو مركاس آد با لوغو مي اي او قفي داي جعيل كاس علمي اي قبايدا او تيرنا يبا كدب وحا اسكو تغي اي انا او او قادي ان اي هبليه او مارا وايين ساحي بديس اي او او اي اسكو قويسيهين وحينا سي آده اي واي لمالح او قوانيين ان او ماانتكا

waxaana soo ogaannay in aadan hodan iyo reerkooda midna aadan ku lahayn weji aad ula tagto badina dadka kula yaabban yahay had ii jeerna annagae dadka wax naga saaraan oo nagula dhahaa maxaad cilmi u qaban weydeen idinkaa reerkiisii magaalada ka joogee waana runtood ee maxaad cilmiyow hadda yeelaysaa maad ka qaadid faraha gabarhtaan aedan isku nolosha ahayn muuse ayaa soo booday oo ku yidhi waa tala waayeel ee cilmi maqaadanayaa

abtiyaaladey baa ii ekayd inaan addeecaaye ammaantii ugaad cumar lahaa erig maxaa geeyey qaar hooyaday u eedda tahay oo aada baajire e alla hayow afkeygiyo sidaan aadmiguu eeday ama darayo oodweyne way omas badnaayeene agaama haddii lagu shubo ma ingegnaateene abaaraa ku doogoobi lahaa erayadeydiiye alla hayow afkeygiyo sidaan aadmiguu eeday aftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiirsadaye wixii ka adkaadaaba waa aakhiro kale e ee waa laygu eemray cishqiga in aan ku ooyaaye allahayow afkeygiyo sidaan aadmigu u eeday ma dhabtaba ma galo ruux hadduu aamin goys yahaye axdigaad ka booddaa jannada ooddankaa xiraye adigiyo shahaddaada wayisku alla seegteene how oonsan aakhiro waxaad urursataa yaalle dhammaantood way argagaxeen nin kasta intuu fadhigii ka kacay ayaa galabtaas lagu kala tegey iyaga oo kala quustay waano subaxdii so, dambe ayuu cilmi suuqa soo aaday kadib waxa ay soo'ag mareen isaga iyo tabaase gurigii ay gabdhaha ku casuumeen ayaantii hore وحا صباح سيسيل السعودي علم يساعيبك استباص مركز لاس الناين الباب كي جوريجا أي لوييري علم يتباصي وحنا جوريج الجوجي دور جبض أو دو كمئة كوي عسومي علم يتباصي جوريج أي ساقلان مركز أي مد بملف ديستي وحنا لش كاستنج بله عبار مركز أي فريين لو بله لوا كمئة علمك ساقلان شا كذي دعري أي أنت أي عسومين وحنا كأسف ذي علمي يجاو طلدي وحكي سين عيا تباصي إنه علمي جبر ألاله يجبرتي ودونايو ee magaaladan joogto farti ku fiiqo ballana waxay ku qaadeen inay u soo dhammayn doonaan cilmi madaxa ayuu aad u lulay markaas <muchos> ayuu tiriyey gabay tiiraanya leh oo dhammaantood caloosha ka wada huriyey waxa uuna yidhi luqun madoobe owrkuwa kolkuu laacdin baranaayo isagaa u laakima badan laqanka xoolaha eh hadba qaalmo laacdan ah wuxuu luqunji baadhaba lix intaannu jirin hadduu laacib ku ahaado lama loodin karo jeeray liicdo bowdada e ana laabta kama go'in caashakiilladani luxudkan la gelayaa sidaa igaga liildheere midnay hees ku kaylurin qalbigu laba jeclaan waaye markii uu gabaygaas dhammeeyey ayaa hurdo qabatay aya ka dibna gabdhihii ayuu wax u weydiistay in uu seexdo markaas ayay kaceen oo waxay u hagaajiyeen qol uu seexdo deg deg ayuu u kacay isaga oo dhammaan wejigiisa aad mooddo madowga ka muuqdo in uu maanta oo dhan dhuxul guraayey gacanta ayuu tabaasi ka qabtay markaas ayuu geliyey qolkii ay gabdhaha usoo hagaajiyeen in yar markii uu la joogay ayuu u yimid gabdhihii markaas ayuu la sheekaystay aadna ugaga sheekeeyey dhibaatooyinka haysta ee loo maara la'ahay gabdhihii ayaa waxay yidhaahdeen maxaa helay sidee bayse si hurdo u qabatay waaba subaxe tabaase ayaa ku jawaabay laba indhood iskuma geynin intii muddo ahayd marka looga sheekeeyo hodanna waa uu seexdaa hase yeeshee ku raagi maayo oo mar dhow waa uu ka cayaa gabdhahaasi ayaantaas ayaa ugu dambaysay inay ku yidhaahdaan cilmi hodan daa mid kale oo aad rabtana noo sheeg waxayna aad uga wa canaanteen tabaase iyo saaxiibadiis howshaan ay si wanaagsan cilmi ula garab qaba la'ahiin آدنا وإيقاع على علينا وحي نوي يا صاحب ديسبا إن لو قرقارو أو قرب لصي علمي لوغونا عدرو أو دياشي يقويسكي أو كداشي سي أي وحي وقبتان وحي كعم سيرك سيرين أو أي قطاقين وغن أور رمين لباتة دا ماانتا علمي إيه لح وحي راهدين نصيب دارو ماانتا هديو علمي نقو إن أو مغالا داس أوردان سي إن أن هلمو يي tabaase waxa uu ku yidhi gabdhihii waxaaba iiga daran ninkan aan abid horay u gabin wax gabay u egna aan laga maqal intii uusan arkin hodan haddana waxa aad maqlaysaan shubaaya waxa baddan ku faruuray jacayl inuu yahay ninna weydiin maayo hase yeeshee bal yaa ka dhaadhicin karo hodan iyo reerkooda maanta haddii looga ciddiro qoyska uu ka dhashay cilmi bal waa kuma qofka ka dhaadhicinaya odayaasha maskaxdooda jacayl ayuu cilmi la bukaa oo wax ka degaya ma jiraan hurdana ma lado mar uu xanuunka bata mooyee si walba ayaan kula talinnay wax meel noo malana ma jiraan balse aan aragno waxay arrintan ku dambayso intii ay wada sheekaysanaayeen tabaase iyo gabdhihii ayuu kacay cilmi isagoo intii yareed ay la tahay inuu seexday hurdo aad u badan mise wuxuuba arkay saaxiibkiis tabaase oo weli meeshii fadhiya oo la sheekaysanaya gabdhihii cilmi ayaa ku yidhi tabaasow ma intii aan hurdayay oo dhan halkan miyaad ku sheekaysanayseen maxaad iiga kicin weydeen howlo aad u badan ayaan lahaaye tabaase ayaa ku yidhi cilmiyow abidkaa ma aadan seexan hurdada maanta aad seexatay aad baad ugu baahneed in aad seexato ee miyaan tagnaa cilmi ayaa ku jawaabay haa inabad bal aan suuqa eegnee waxa dadku waagu ugu baryey intii aysan bannaanka u bixin ayuu gabar weyddiiyey hodan xaalkeeda iyo in ay warka hayso markaas ayay qusashay gabartii oo waxay ku tihi baryahan oo dhan ma aanan arag hodan guryahana kama soo baxdo aniga ayaase kaaga soo warrarmi doono marka ugu horraysa oo aan arko in yar kadib waxay yimaadeen makaayad ku taala suuqa daaroole halkaas oo ay kula kulmeen dhallinyaro badan oo aad u doonaysay cilmi in ay arkaan makaayaddii ayaa la fadhiistay markaasay aad ula kaftameen mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa waxa uu ku yidhi cilmiyoo baryahan ma aroos baad gashay laguma arage waa kan tabaasana sidii uu malxiiskuu yahay kula socdee tabaase hadalkaas aad ayuu uga gubtay ay yidhaahdeen nimankaas dhallinyarada ah ee cilmi u leh aqoonta fiican waxa uuna u qaatay in ay ku deganayaan kuna maadsanayaan cilmise waxba lama aysan ahayn waxyaabahaas gifka ah ee afkooda ka soo yeeray maxaa yeelay dhibaatooyinkaas iyo qaar kale oo ka badan ayaa horay u soo maray kalana kulmay dad badan oo saxaabtiisa ah cilmi oo dadkaas ka gabeey iyo aflagaadooyinka ka soo gaarayay waxa uu yidhi waxaa qaar bacayn looga dhigay hays cajabiyeene soomaalidu caadi xumo iguma caydeene oo ima canaanteen sidaan cood ka iibsadaye cilmi gabaygaas waxa uu kaga hadlay hawada jacayl inta ay soo taxnayd iyo siyaabaha uu ugadiyey noloshiisa iyo heerka uu marinaayo maanta وحا او نو كتل ما ميكو وكسور جيدا او ايه كو اي بينيا جا عيل كاس اي بكو دلي اي اي لو غد داقي اين اي يهين كو وكا اي اندحران معان كا اي نالشو لاي دحي ان اي بكاس من دمان آدميقا قو روح دا اي دابي عدا اي او لشان كا بيجاس وحا شاقي عفمات كيس اي او في عناين او حنون او اهليو جا عيل كا او او قاو هودان وحا او يري عدو منا حان هدان عفمات جيريني عشر كي ولا دو قرين ع علمي يداوى ودونتي هو علم كيه cilmi sama helin dad badan oo ka garwaaqsada waxaas oo gabayo ah ee afkiisa ka soo yeeraayey qoraxdii godka ayay madaxa la gashay cirka geesna waxaa iska soo qabsaday daruurada bay la wata markaas ayaa nin walba fadhigii ka kacay isaga oo u jeeda hoygiisii in yar kadib dhibicdii roobka ayaa isqabsatay cilmi oo goobtaa gurigiisu ka dheeraa meella kama gelin roobkii ee wugu dhex qaaday isaga oo tabaasana iloobay tabaase ayaa ka daba yimid isaga oo ku dhawaaqaayo war cilmiyow maad roobkan meel naga gelisid roobkaani mid la dhex qaadi kala maahee cilmi waxa uu ugu jawaabay isagoon istaagin ama soo jeesan iddaa tabaasow nafteydan ku qaboojinayaa naxariistan da'eysee waxaa aad ula yaabay dad fara badan oo madaxa kale soo jeeday irdaha iyo diriishadaha guryaha ay hormaraayeen qaarkoodna wayba u yeedheen hase yeeshee cilmi dhig uma dhigin tabaase isaga oo yaaban ayay gaadhin gurigii labadoodii oo aad mooddo in ay or dheer soo galeen iyagoo hinraagaya ayaa midba meel ku dhacay markaas waxay guriga ugu tageen muuse carab muuse ayaa soo kacay oo dul yimid cilmi markaas ayuu ku yidhi war cilmiyow bal iska waran maxaa idinku dhacay miyaad xanuunsanaysaan tabaasena maxaa helay adiga waanba ogaayey in aad xanuunsanaedeen markii uu u jawaabi waayey cilmi ayuu aad ugu soo dhowaaday mise waaba uu seexday isla markii tabaase ayuu ku cararay oo dhowr su'aalood weydiiyey markaas ayaa tabaase uga sheekeeyey waxay lasoo kulmeen ilaa galabnimadii markii ay guriga ka baxeen habeenkii oo dhan muuse iyo tabaase kama aysan seexan taahii iyo gurxankii ka yehaayay cilmi waxa uu waagu u baryey iyaga oo leh ninka sidaan u taahaya goormay naftu ka dhacaysaa صبح ذي أيو علمي إن دهك لقاضي إساقو أو أي كرد جوغان موسى مركز أيو موسيري وار علمي أو إسكا ورن كتاي حنونكي إن تقو فدستي أيو آد أو آغي هريريهيسا سيدي انو أو دهك لكو مركز أيو يري إلا وان ريوناي دب إن تو سريرتي أو سيحدي أيو تريي قبي نص يري مصا من وايدان تحدي سانيق أهيدي و تن کسایی دی تن ای سه کی ده حالون بان سقطی ده حرده دو آن ilka sadaf la moodo wejiga lagu saruuraayo timaha basri baansubkine saaran garabkeeda sanka iyo indhaha iyo afka sida sabeedaad ah sun yaal madoobeey qalbigu saakin kaa noqoye soomaali iyo carab hindiga sooya laga keeno inta samada hoose joogto waad ugu sarraysaaye soo soco sidciiqaaliyee saanad baa tahaye markii uu tixdan gabayga ah dhameeyey ayaa muuse iyo tabaase midba midka kale eegay kadib waxay u keeneen quraac markaasuu muuse ku yidhi cilmiyow bal in aad saaka wax cuni karto isku day xalay adoon wax cunin baad seexatee isla markiiba muuse waa uu shaqo tegey waxaana ku halay gurigii cilmi iyo tabaase maalintaas gelinkeedii hore midna kama bixin guriga waxayna ahayd ayaantii ugu horraysay ee uu arko tabaase cilmi oo ilma ka da-aysa markaasaa cilmi sidii wax hurdaysan sariirtii dib ugu dhacay tabaase isaga oo ka ilaalinaya shanqarta ayuu ka baxay gurigii goor ay tahay duurkii ayaa gurigii waxaa soo galay muuse oo soo shaqaystay markaas uu arkay cilmi oo hurdaaya agtiisana ay taallo quraacdii saakan loo dhigay oo uusan meelna ka taaban taasina muuse aad bay murig ugu dhalisay kadib intuu hurdadii ka kiciyey ayuu ku yidhi inamari aanqada doonanee cilmi waxa uu yidhi iddaa ma doonaayo in aan guriga ka baxee muuse ayaa ku yidhi sida aad moodaysa maahee inamari waxyaabo kale ayaan ogaha cilmi ayaa ku yidhi bal ii sheeg waxa aad og tahay muuse ayaa ku yidhi waxaan soo maraynaa caasho gurigoodii kadibna caasho ayaan ka codsanayaa in ay hodanna tusto inta uu ilka caddeeyey cilmi ayuu ka kacay jiifkii deg degna u weji dhaqday xirtayna dharkiisii labadii ugu quruxda badnaa markaas ayay ka soo baxeen gurigii oo waxay tageen makaayad laga cunteeyo in yar kadib waxaa loo yimid caasho oo dhar dhaqaysa markaasaa mid walba dhinac ka fadhiistay caasho ayaa tidhi maxaa loo lahaa cilmi aad ayuu u xanuunsanayaa muusow soo kan xaragoonaya muuse ayaa yidhi maantaba arag waa kaastaa sida uu u caafimaad qabo caasho ayaa waxay ku tidhi oomiyuu ka ladnaaday wixii lagu sheegaayey muuse ayaa yidhi caashoy wax uu ka ladnaaday lama arko wax ku siyaado mooyaane maantana anigaa soo qatalay oo soo qasbay ee guriga kama soo baxeen waxaana uga soo sheekeeyey hodan ayaanku soo tusayaa inta aan caasho u tagno ayaan ku dhahayaa maanta si kastaba hau dhacdee hodanna tus marka walaalay adiga maxay kula tahay caasho ayaa waxay tidhi maanta ayaad kaga dartay sidee baan idiin tusi karaa ileen hodan iga yeeli mayso haddii aan ku idhaahdo cilmi iyo saaxiibkiis baa halkan joogay ii kaalay muuse ayaa ku yidhi sidaas ha yeelin adigoon u sheegin in aan doonayna u tag oo guriga kayn ka dib waan idiinsoo gelaynaayey idinkoo iska sheekaysanaya oo aan waxba ogayn intaas ma noo samayn kartaa caasha waxay ku tihi bal waan isku dayi doonaaye goormeed ii imaanaysaan muuse ayaa ku yidhi guri dhow oo halkan ah ayaan xoogaa ku soo nasanaynaaye markaas ayaan ku soo mari doonnaa ee walaalay nugu siin intaas caasha waxay ku tihi waa yahay ee dhaksada caasho gurigeeda iyo guriga ee hodan ku nooleed way isku xigeen oo wax guriga uma dhexayn markii ay ka tageen cilmi iyo muuse ayay caasho u wareegatay guriga ee hodan ku jirto markaas ayay waxay ku tihi hodanay maxaad qabanaysaa hodan waxay ku jawaabtay dhar baan rabaa in aan dhaqo caasho waxay ku tiri walaalay inta aadan u fadhiisan ii kaalay alaab guriga dhex taalo ayaan doonayaa in aad ila kala toosiso hodan waxay ku tiri waa hagaage in yar iisug waan israacaynaaye in yar kadib ayay u soo wareegeen gurigii caasho halkii bay marna caasho sheekaysaa marna howl qabtaan hodan markii ay caasho alaabtii la kala toosisay ayay waxuu ku tidhi caashoy howl badan ayaa i sugayso ee wax kalema ku hareen aan kula qabtee caasho waxay ku jawaabtay maya ee waa intaas uun waxaan baahidu u qabay in layla qabto ee miyaa tegaya hodanay hodan waxay ku jawaabtay haa waan tegayaa oo waxaa ay sugayso howl badan oo guriga laga qabanaayo iyo dhar aan dhaq isleeyahay markaas ayay ku soo laabatay gurigoodii caasha way yaabtay waxayna la yaabtay labadii nin ee lahaa hodan mar unna tus cilmi iyo muuse oo labadooduba aad u dhafarsanaa markii ay ka soo tageen ayay gurigii ay sheegaayeen waxay isdhaheen in yar seexda waad ka kici doontaane markaas ayaa hurdadii la tagtay goor ay casargaabadkii tahay ayay hurdadii ka tooseen markaasuu midba midka kale eegay maxaad inoo kicin weyday ayuu cilmi yidhi muuse ayaa ku jawaabay maxaan ina kiciyaa hurdadii baa ila tagtaye bal inamari aan caasho ku noqonae degdeg ayay u soo baxeen iyagoo tilaabada hoosta kaxadaya markaas ayay inta hareeraha eegeen ayay galeen gurigii caasho joogtay caasha markay aragtay waxay ku tihi war xaggeed ka baxdeen muuse ayaa ugu jawaabay aaway hodan miyay kaa diidday caasha waxay ku tihi xaggee iga diidday maanta oo dhan ayay guriga igala shaqaynaysee oo aniguna islahaa way kugu soo gaari doonaan cilmi ayaa yidhi oo hadda ma kaa tagtay caashoy caash waxay tidhi haa way iga tagtay markii ay ila qabatay howlihii aan u tilmaamay iyagoo halkii taagan caashana ee la joogto ayuu cilmi tiriyey tix gabay ah waxa uuna yidhi hadh ka galay hurdadu waa xuntaho hoohey maxay seexshay muuse hungoobaye maxaa hodan i weydaarshay hoygii ay joogtiyo maxaa helinkii ii diiday dahab lama helayey maxaan daawad ku ilaabay daawadeelka raali ahaada kaladaadka gabayda oo aan ka akhrin doono aad u tirtiran muuse intuu cilmi garabka ka qabtay ayuu fadhiisiyey markaas ayuu ku yidhi cilmiyow naftaada ka adkow waxaani waa nacasnimo haddana caasho waxay iskudayi doontaa in ay mar labaadna tusto haddiiba aan nool nahay caasho iyada oo aad uga nacsan hadallada uu cilmi ku hadlay waxayna u ballanqaaday in ay mar labaad u howlgeli doonto sidii ay utus lahayd hodan subaxdii dambe ayay caasho u tagtay hodan oo gurigooda hortiisa taagan markaas ayay u tirisay gabaygii cilmi tiriyey hase yeeshee uma aysan sheegin in ay shalay guriga imaadeen maxaa yeelay hodan dib uma aysan tagteen haddii ay ogaato arrintii shalay dhacday hodan dhig uma aysan dhigin tixdan gabayga ah ee cilmi tiriyey wax hadal ahna kama aysan dhihin caashana intaas kagama harine dhowr su'aalood ayay weydiisay oo arrintaas ku saabsan iyagoo taagan iriddii guriga oo sheekana u socoto ayaa waxaa ku soo kordhay gabdho ay hodan walaalo yihiin markaas ayay sheekadii wax ku darsadeen markii ay maqleen tixdii uu cilmi shalay tiriyey dhab ahaantii ma aysan jeclaysan jirin hodan iyo walaalaheed iyo waalidkeedba waxyaalahaas <muchas> dhigahooda ku dhacaayo ee laga soo werinayo cilmi iyagoo aan halkii ka dhaqaaqin ayaa waxaa u timid gabar ay isyaqaanaan markaas <muchas> ayay waxay weyddiisatay baadi cabdulle oo ah hodan walaasheed in ay caawa ka soo qayb galaan aroos lagu qaban doono meel aad ugu dhow xaafaddooda waxayna tihi arooskaas caawa waxaa ka soo qaybgalaya oo lagu casuumay in uu ka qayb galo cilmi boodhari hodan walaasheed baadi ma aysan oggolaan in ay ka qayb gasho arooskaas subaxdii dambe ayay ku soo noqotay hodan walaasheed baadi oo gurigii joogta markaas ayay waxay ku tiri xalayto haddii aad arki leheed wixii ka dhacay arooskii yaab ayaa ku dili lahaa waxay tidhi waxaan indhehayga ku soo arkay cilmi oo gabyaaya oo labadiisa indhood ilma kadaciisa maxaad baadiyay wax ula qaban weydeen haddiiba uu jeclaaday walaashiin hodan baadi iyada oo aad uga cadhaysan hadalkaas ayay waxay ugu jawaabtay idinkuba maad wax la qabataan gabadhii waxay ku jawaabtay haddiiba aan wax u qaban karno sidaasba ma ahaadeen annaga haddii ay talada hodan gacanta noogu jiri lahayd waxaasoo dhan ma dhaceen iyadana ma diidi kari lahayn ee waan u dhis lahayn ayay tihi gabadhii baadi waxay codsatay in ay sheekadaas halkaas ku dhaafto berbera oo wakhtiga marbasiyahay waxaa cilmi ku soo maray dhowr xagaa waxaana jirtay in dadku badi ay kabixi jireen berbera waa wakhtiga uu soo galo kulayluhu hase yeeshee cilmi waxaa kaga daray hodan waxa ay raaci jirtay marka la gaaro xilliga kulaylka eedadeed waxayna u bixi jireen miiga iyo meelaha ay deggan yihiin reerkooda cilmi waxa uu noqon jiray inta ay hodan maqan tahay ninay waax ingegan tahay oo uma aysan dhedhemi jirin nolosha waxaase ku hari jiray berbera gabdhaha kale ee ay walaalaha yihiin waxaa jirtay hodan iyo aabbaheed in ay gaareen gabayadii iyo sheekadii taas oo aad welwel u gelisay oo ay ugabaqi jireen in cilmi reerkooda ay gabadhooda xoog ku kaxaystaan taasna waxay ahayd wadda ka mid ah caadooyinkii hore oo ay isku guursan jireen dadka soomaalida waxaa jiri jirtay in ninka gabadha uu doonayo haddii loo diido iyadoo ogol in si qarsoodi ah uu ula tago haddii aysan oggolaynna badi intuu meelahaas ka eegto -ay ayay xoog ku kaxiysan jireen oo isla markiiba naagaysan jireen دباتوين كاس اوضان اي اوغا باقي جرين رير قوضا سي ازدرت دو حيكو ايغي هاد اي جر انك استولو كالحال قادن جري هاد دي اي دعان اريما هاسي اسلامر كاس واح سي قوطر دير لغم ديغي جرين هادان يادو اوكا مقام بربرا ايا وحا هابين هابين اذا كميد اح غوب بانان اح وحا اسوي يميد علمي اي دور كالوضان يرا موسى اي التباس مركاس اي ويديين علمي حالة ديسا اي اغو لسع دو مقناشا هادان علم واح او يري هادان هاد جوكتو اما ها مقناتيه واروح مانكيه وكجرا kadib waxa uu tiriyey tix gabay ah oo uu ugu sheegaayo nimankaas niman yahuw dabuub galay baryahan kumaddanuukhayne kolba aniga oo daayey baad igudiraysaane idin diidi maaye waxaan dood u celin waayay mid duushayar baaceebbahey iigudow galaye aqal daahya weyn dergad iyo daarmiddaangalaba dowlnimo habeenkii haddaan meel duddo ah seexdo dayax iigamuuq dheer mid duuduunku caashaqaye iga daaya hadalqaadkeedu waa iigadarayaaye layaab ayay ku noqotay dhammaantood saaxiibbadii iyo dhallinyartii kale ee meesha isugu timidba dexda gabayga ah ee uu tiriyeyna ma ahayn mid ay filaayeen waxaan u caddaatay badigood in cilmi jacayl dhab ahaayo muuse oo goobta fadhiyey ayaa hadal ku darsaday sheekadii dhallinyarada dhex malaysay waxa uuna yidhi cilmi aniga iyo tabaase cilmigiisa waannu saari weynay waxayna nala tahay habeen iyo dharaar waxaan ka gabaysiinayaa kana jaray inuu uu mita afkiisa geliyo ilmana ay ka da'do labadiisa indhood waxaani waa wax cusub oo aan horay noosoo marin waxayse ila tahay in uusan ka badbaadayn cudurkan galay maxaa <muchayla> yeelay cilmi horeba waa u taqaaneen oo wuxuu ahaa nin u dhashay hilib jirkiisuna buuxo maantana waad aragtaan oo qor caday waa kaas ka dhubtay waxaan qabaa aniga inay waxaan jaceyl ka badan yihiin habeenkaas tabaase waxa uu tala'ahaan cilmi u soo jeediyey inuu isaga taga magaaladan hadalkiisii isaga oo sii wat wax uu yidhi cilmiyow haddaad maanta berbere ka tagto waxaa hubaal ah in caafimaadkaagu sidaan dhaami doono waxayna ila tahay in aad tagto magaalada burco waxaan sidaas kuu leeyahay cilmiyow waad og tahay maanta caafimaadkaaga uma wanaagsana berbera dhammaantood way u riyaaqeen taladaas ee tabaaso soo jeediyey waxayna ku dhiirageliyeen cilmi in uu sidaas yeelo arrinkaas cilmi wax uu ku dhaliyey uurkutaallo iyo calolyow taladaas uu tabaaso soo jeediyey dhammaan waxay isugu geeyeen awooddoodii sidii ay cilmi u oggolaysiin lahaayeen in uu tago burco inta ka hartay kulaylaha aad buuse madaxa uga lulay oo waa uu diiday in uu ka baxo berbera farahase kama aysan qaadin in kastoo uu diidey dhowr maalmood ka dib ayaa waxaa soo gaaray cilmi war uu aad uga farxay oo waxaa loo sheegay in ay hodanku soo noqotay berbera iyada oo la socota ee dadeed maalmahaas waxa uu cilmi oggolaaday inta aysan hodan soo noqon in uu tago magaalada burco inta uu kulaylku ka dhammaanaayo waxaana aad uga adkaatay sidii uu isku beddeli lahaa una diidi lahaa tegitaankaas maalinkii dambe ayay isku tageen markaas ayay meel isla dhigeen go'aan ah in cilmi bixitaan u diyaar noqdo habeennimadii ayaa cilmi loogu yimid guriga hortiisa markaas ayay u soo jeediyeen go'aankii ay maanta gaaheen cilmi meel uu uga baxo ayuu waayey kadib wux uu calaacalaba wuu oggolaaday in uu baxo cilmi wax uu yidhi haddii aad ogaan la heedeen dhibka i haysto ima tidhaahdeen hodan meesha io joogto ka tag dhammaantood dhigaha ayay ka furaysteen calaacalkiisa waxaynu ku jaraen hadalkii cilmiyow berri galab ayaad tegaysaa waxaad raacaysaa nin burca tegaayo oo kaa sii war hayn doona habeenkaas cilmi dhinaca dhulkama dhigin waxa uuna adduunka ugu jeclaa hodan in uu sii arko hase yeeshee wax taas la qabanqaabiyaa ma jirin sidii uu kolba dhinac isugu rogaayay ayuu waagii korkiisa ka baryey waxay ahayd maalin aan cilmi u tirsanayn oo madow wuxuuna ahaa maalintaas nin tiiraanyasan saaxiibbadiisa intay u yimaadeen ayay aad ula sii hadleen waxayna aad uga sii adkeeyeen inuu iska saaro wahsigan ka muuqdo calool adeegana galabnimadii ayaa waxaa soo maray gaarigii uu raaci lahaa waxa uuna fulay isagoo ilmadu ay ka de'eyso waxa uuna ku yidhi saaxiibadiisa gaarsiiya hodan farriimaheyga inta aan burca ku maqnahay had ii jeerna iigasoo warrama xaalkeeda sida uu yahay burco iyo cilmi boodhari waxay markaasi ahayd bartamihii kun sagaal boqol shan iyo soddonkii cilmi oo sheekadiisu ay ku fiday dhammaan arliga soomaaliya gabayadiisuna meel kasta ay gaareen ayaa burca tegey markaas ayaa qof kasta jeclaystay inuu arko cilmi wejigiisa taasi waxay dhalisay in cilmi gurigii uu ku soo degay lagu kala bixi waayey meesha uu fadhiistana lagu soo xoomo haddii uu bannaanka maraayana farta laysugu fiiqo oo mararka qaarkood ay dadka daba galaan cilmi maalmihii hore ee uu magaalada yimid aad buu u dhibaatooday maxaa yeelay qof kasta ayaa waxaa weydiiso hodan iyo sidii uu ku jeclaaday waxayna ka codsan jireen in uu u tiriyo gabayadiisii oo dhan dadkaas iyaga waxba lama ahayn su'aalahaas ay weydiinayaan isagase meel ayaa danqanaysay marka lagu soo qaado magaca hodan waxa uuna u xiisi jiray berbero iyo meesha ay hodan joogto muddo markii uu joogay magaalada burco wax war ahna uusan ka hayn saaxiibadiis ayuu arkay nin qoyskooda ah aqoon fiicanna ay isku leeyihiin oo u socda berbera markaasu -huh wuxuu ku yidhi ina adeer waxaad iiga gaarsiisaa hodan gabaygaan xaalkeedana iiga soo warran muddo wax aan ka maqlay ma jirtee kadib wax uu tiriyey gabaygii ina adeer inadeer hagaagtaye haddaad hillinka sii qaadid ha tag iyo ilaah kuguma rido gabihii sheekhe mid hubsiimo badan baatahoo halo la siiyaaye adigan hayeey kuu gartiyo hurintii daawuude inaan haysigeed dhigay hadday hadal moodayso hilaac baa berbere iiga baxay hodan agteediiye hurdadana habeenkii ma lado had iyo waagiiye ista hoorimaad baa qalbigu ii hanqarayaaye weylay hor jooga sidii horudhacdii geela gabadho kaloon haasaawiyaa weyga haniyaade haddaan hadayad aano ugu dilo hoolidaa gubiye maxaan kula hagaagaa irtii way han weynahay gabaygaas markii uu u dhammeeyey ninkii barbaro u socday ayuu gacantana u geliyey walaaq uu kula hadlaayay saaxiibadiis waxa uuna ku yihi saaxiibbadeydii qaaliga ahaayow sidii aan uga soo dhoofay berbara habeen iyo maalin madaxayga kama aadan bixina oo ma ilaawin sidii aad ii dhaqaalayn jirteen waana mid hadda iga maqan oo aan tibahad iyo jeer waxaana ku faraxsanahay in aan idin ogaysiyo in caafimaadkaygu sidii hore soo dhaamayo hase yeeshee weli waxay hor taagan hodan oo ila qaybsata habeenkii iyo maalintii sida aan uga fekiraayo waxaa dhib igu hayso anigoon maanta ogeyn wax ay qabto taasna waxaan filayaa in aad ila soco siisaan waxay ku waabiriysato si ay nafteeda u degto saaxiibayaal ma waxay idinla tahay haddii aan ka dheeraaday in jacaylkii uu baaba'ay waxaan idiin sheegayaa in uu maanta iigu daran yahay saaxiibbayaal waxaan idiinsoo dirayaa salaan aan tiro lahayn oo diiran saaxiibayaal jacaylku waa dhib iyo barwaaqe isku laban oo ruuxuu haleelo dhab ahaan u wajaho waana midho meel dheer ka soo lalmanaya badina lagu hungoobo halabsigooda waxaana wehliya werwer iyo walaac waana qayb ka mid ah nolosha guud ee aadamiga soona taxneed soona taagneed gu'yaal fara badan علمي إسماعيل بودري ما ننتي أو ورقة دان دري وحكا دعي علي سوين أو سارنا وحي لا إن أو كهلي ورقة أو أو قادي هدن كذا وحي لا أهد سيدي إن أو إيضا أو هذا العلي سيناي أو إيضا أشاقي نفتي ساسي أي راحة أو درينتي. أو أو سن مركز أو أنكرين واقف وحجعل عاديسة cilmi ilaa maalintii uu burca yimid maalintaas ayuu la qabsaday dhowr maalmood kadib cilmi waxaa u timid warqad oo ay saaxiibadiisa soo direen warqaddaas waxay ku bilaabeen cilmiyow waxaan aad ugu faraxnay warqaddii aad noo soo dirtay iyo gabaygii aada soo raacisay ee qaayaha lahaa waxaana ku dadaalnay sidii uu gabaygaas hodan u gaari lahaa dhammaanteenna waxa aan ku faraxnay in aan ogaanay in caafimaadkaagiio sidii hore dhaamo hodan indhahaynu ma aysan qaban balse waxaan og nahay in ay caafimaad qabto waxaa jirta cilmiyow oo aan ku xunnahay in aan kuu sheegno in hodan uu doonaayo nin ka shaqeeya magaalada berbera una oggolaadeen qoyskeeda oo la siiyey dhammaanteennaba aad ayaan uga xunnahay cilmiyow arrintaas soo korortay darteed waxaannu jecelnahay in aan ogaanno goorta aad berbere ku soo laabanayso waxaa kusoo salaamahay saaxiibbada oo dhan warqaddaas markii uu akhristay cilmi waxayna ku dhalisay tiiraanyo waxa uuna aad uga ciilkaambiyey imaatinka burco laba habeen markii uu hurdayin afkiisan wax cunto ah gelin ayuu warqad kale u qoray saaxiibadiis oo ka waramaysa sidii uu noqday markii uu maqlay in hodan nin kale la siiyey waxa uuna yidhi saaxiibayaal salaani korkiin ha ahaato waan helay warqaddiinnii aad iisoo dirteen ee naxdinta lahayd xaalkayga sidii uu noqday kadib markii aan warqadda helay iga guddooma mtixahan gabayga ah cilmi waxa uu yidhi sidii geel huraado wax badan hawd ka midhanayey oo haro la soo joojiyo kuray u heesaayo oo hoobay loo qaaday iyo hadal walwaaleedka kolkaad hodan tidhaahdaan ba waan soo hinganayaaye hadday howl yaraan idinla tahay aniga weyn hooge ayadoon cagaa lagu hamsiin waanan ka hadhayne hamada been ah mar baan is idhi waad la hurudaaye jin uun bay haddoo dilay mid ay habar wadaageene hareertayda ma dhan baan is idhi haadso gacanteeda kolkan hubsaday meel cid la ah inaan ku hawshooday rugruqaansigaygii dambaan soo hambaabiraye u haylhaylay gogashii sidii halablihii aare siday iga haleeyeen maryihii hiifay oo tumaye u hagoogtay sidii geesi ay niman ka hiisheene u hiloobay sidii wiil la dhacay kadin ay haysteene u hiqleeyey si naag la yiri huray dalaaqdaaye wax aanad haynin oo haabsataa habartii wacyaane ho heey iyo ho heey maxaa haddimo la geystay ساحي بيالو حد اغادتان انان دخسيكو امان دون بربرا مدير كدب ايو علم ان او دب او لابت بربرا سي او ارهنتاس او اللي يراد محمد شبايله او كشاقيا مركاس دي كده كوتال مقالاد بربرا او كترسان عيدا مدو او عن شورتا محمد شوية لوحة وكرة شيء صنعت كمركو أها كن سيال بقول لحق التبانكي وحة ون إمبرن أو عنجري دونها أكل الصعد حياة عربتها إيه maxamed waxa uu ahaa nin aysan gacantiisu marnayn oo adduunyo haysta aadna u ammaanan oo lagu tiriyo in uu yahay nin xilkas ah maxamed hodan waxa uu ku bartay dukaan ee imaan jirtay oo ay ka qaadan jirtay cuntada oo uu lahaa nin carab ah maxamed waxa uu saaxiib la ahaa ninka carbeed ee dukaankaas iska leh sidaas darteed waxa uu had ii jeer fadhiisan jiray dukaankaas hortiisa habeenkii halkaas oo ay hodan soo mari jirtay iyadoo cunto doonaysa maxamed shabeelle oo aad ula socday arrimaha magaalada ka dhacay waxaa aad ugu dhiirikeliyey inuu weydiisto hodan reerkooda ninkaas ay saaxiibka ahaayeen ee carbeed oo aad u yaqaanay hodan ee dadeed maxamed shabeelle waxa uu ogeysiiyey in uu hodan rabo dhowr nin oo ay qaraabo ahaayeen magaaladana magac ku lahaa dhammaantoodna way ku dhiirageliyeen maalinkii dambe shabeelle waxa uu jeclaystay in uu arintaas kala hadlo hodan kadib waxa uu kala tashtay qof dumar ah oo hodan reerkooda ay diris ahaayeen waxa uuna weydiistay inay hodan ugu yeedhaan oo uu kala hadlo waxa uu damacsan yahay qoftaas dumarka ah oo la dhihi jiray faadumo waxay aad ugu dadaashay sidii ay hodan u tusi lahayd shabeelle maalintii dambe ayuu shabeelle kula kulmay hodan gurigii markii uu u soo galay gurigii ayuu markiiba salaamay waxa uuna ku yidhi hodanay waxaan doonayay arrin aan maalmahan rabay in aan kuu sheego ee maxay kula tahay haddii aan ka wada hadalno oo aan ku ogaysiiyo hodan aad bay uga baqday shabeelle kadib shabeelle hodan waxa uu u sheegay dantii uu ka lahaa hodan waxa uu weyddiistay inay si habboon uga dhiibato waxay ka qabto arrinta uu ula socdo hodan waxay ugu jawaabtay haddii aad aniga i doonayso waxaad u tagtaa aniga reerka i dhalay waxay iigu taliyaan ayaana yeelayaa shabeelle arrinkaas aad ayuu ugu riyaaqay waxa uuna gartay in aysan iyadu waxba ka qabin oo ay reerka uun ku xidhan tahay maxamud shabeelle waxa uu arrintii kula noqday dhowr nin oo ay aad isku yaqaaneen qaraabena ahaayeen waxaana ka mid ahaa axmed maxamuud iyo xaashi uurdox allahau naxariistee waxayna ahaayeen nimankii aad u garab istaagay ee qoyska ula tegey arrinta uu shabeelle damacsan yahay waxaa kale oo wehliyey oo aad ula hadlay hodan ee dedeed ninka carbeed oo ay dukaankooda waxka gataanna wuxuu ahaa nin ay aad ugu kalsoon tahay hodan ee dedeed shabeelle waxa uu noqday nin ka tirsan reerkii oo waxa uu aad uga qayb galay dhismihii reerka oo weji ayuu ka samaystay reerku aad ayay shabeelle ula dhaceen waxayna garteen oo ay isku raaceen in uu yahay ninka soo bixi kara oo guursan kara hodan hodan waxay ahayd gabar ka dambaysa waalidkeed oo waxay ugu taliyaan kunyad san waxaana loo sheegay in la siiyey maxamed shabeelle shabeelle intii uu gurigelin loona ma herin hodan waxa uu habeen kasta ku sugi jiray dukaanka ay wax ka gataan halkaas oo uu ka raaci jiray ilaa iyo meel guriga u dhow cilmi oo aan laga war hayn ayaa wax uu yimid berbera oo hodan afka aad looga haayo maalintaas u yimid cilmi wax uu ahaa sakaraad markaas ayaa wixii dad magaalada joogay afka iskashadeen markay ogaadeen inuu cilmi yimid waxayna aad ula yaabbanaayeen siday arrintaasi ku dambayn doonto cilmi waxa uu la kulmay saaxiibadiis oo arrintaas aad uga xum muddo markii uu ku qarsoonaa guriga ay ku jireen ayuu cilmi soo baxay maalin dambe isaga oo aad uga dheregsan waxyaabaha socda maalintii dambe ayuu cilmi wax uu soo fadhiistay maqaayad ee dhalinyaro badan fadhiso halkaas oo ay kula kaltameen wuxuu ka tiriyey gabay aan laga filayn in uu tiriyo oo calaacal iyo hanjabaad isugu jira wuxuuna yidhi niman yahow gabay waa murtiyo maaran kala waaye rag uunbaa maroor wax u tusee kaygu waa malabe sida sheekh muftiya oo cilmiga meel ku tirinaya waa u muhanayaa maansada mari ad ecediine anigan maqaayada aan geyn iyo maqdradaha ee haddaan madar ka sheegayo oon walo ku maansoodo martuba waa ka dhici lahayd hablaha muxubo awgeede murugada calooshayda iyo muhanga laabtayda miyii waxaan la tegi waayey iyo madaxdii daawuudka meeraysigeedii waxaan ula madoobaaday nin mataanihiisii gacmaha meel dhigtaan ahaye mid kalaa la tegey geenyadii maanku ku xidhnayde dadkii baa masooboo ninkii magac lahaa eedye murug kuma kaxaysanin rag buu magansanayaaye haddii aanan mahig iyo ka biqin murabidka gaalka amase aan mashraqad lay sudhayn maalin ma hayeene alle maganeesow dowladduna meesha kama dhoofto afartaa intaa miim ka dayey marin ma qaadsiiyey mid kalena waa maansaday mahatay laabtaydu mariid baa qardhaas loo qoraa meelo la qabtaaye miridh baa la gooyaa ishqaan cidina maarayne intaanaan naftayda u makaday way i moogtahaye mid kalaaba loo maheriyo meel u gogoshaaye micne qaabanow dumar inaan male la weydiinin waa waxaa martiyo loogu xidray marada shaydaane muxubiyo mukaawo wakiil magac waxaan siiyey meydhkii khasaaraysi iyo maadigabaygii e waa in muraadlii waxaan ugu muraaqoone mitaalkeeda waan heli lahaa meydh haddaan tago eh mudanihii cusmaan iyo bal maakhir haybsado cilmi walow uu aad uga calaacalay nasiib xumada ku dhacday ee uusan filayn waxa uuna tusaaleeyey saaxiibadiis in lagu gardorrooday oo lagu soo duulay naftiisa halisan uu ku jiro uuna dhow yahay inuu ilka jiibsado maxamed shabeelle muddoyar kadib waxaa loo beddelay magaalada maydh ee ku taala xeebta bari ee waqooyiga soomaaliya dekadda ku taala shabeelle oo waagaas aad loogu kacsanaa hase ahaatee aan cidi ka hor iman waxay taasi ku dhalisay welwel oo ma uusan jeclaysan beddelkaas u soo baxay intii uusan ka amba bixin magaalada ayuu habeen habeennada kamid ah u yimid hodan waxa uuna u sheegay in loo beddelay mayd halkaas oo uu muddo joogi doono aadna waxa uu igalasii ballamay sidii xaalkooda ay ulasoo socodsiin lahaayeen shabeelle markaas waxa uu sugaayay hodan aabaheed oo ka shaqaynaya magaalada laascaanood oo loo diray fariimo dhowr ah oo ku saabsan bixinta hodan la bixiyey waxayna hodan eeddadeed u dirtay markii ay ogaatay in maxamed shabeelle la beddelaayo warqadda arrintaas oo tafatiran ay ugu sheegayso cabdulle walanwal warqaddaasna waxa ay ku bilowday walaal dhammaantayna aad iyo aad ayaan u fiicannahay waana la wada caafimaad qabaa idinkuse see tiyiin waxaan filayaa in aad caafimaad qabtaan waxaana loo sheegay in dhulkii barwaaqe yahay oo roob badan uu ku daayay ee balnooga soo warrama sida uu xaalkiinnu yahay waxaana la soo darsay oo baryahanba aan wadnay arrin ku saabsan gabadhii ahayd hodan oo nin la yidhaahda maxamed shabelle soo doontay dhammaanna way garab istaageen raggii reerka ka tirsanaa anigana sidaas oo kale gacan ayaan ku siiyey oo waan aqbalay hase yeeshee waxaan gartay in aan idinsoo ogaysiiyo oo adigu cabdullow timaado si gabadhii loo mehriyo waxaa loo beddelay maxamed shabeelle ninka gabadhii weyddiistay magaalada mayd sidaas darteed waxaan kaa rajaynayaa in aad si dhaqsi ah magaalada berbere u timaado adiga io saaqa waxaan aad idinkaga codsanayaa in faraha lagaaga qaado talada hodan si deg deg ah jawaab noogu soo dir waxaad noogu salaantaa dhammaan qoyska wixii jooga laascanood warqaddaas waxaa kuu soo qoray walaashaas sidciyo warqaddaas oo uu gacanta ku sii qaaday nin darwal ah oo waday gaari badanaa ka shaqayn jiray bari iyo berbere inta u dhexaysa cabdille walwal waxaa gaartay warqaddii ay sidciyo dartay aadna way uyaabgelisay waxa uuna isku diyaariyey in uu baxo dib ayuu gaarigii warqadda siday u soo raacay maalmo yar ka dibna waxa uu yimid berbera cabdulle iyo sidciyo aad bay uga wada hadleen arrintaas waxayna sidciyo weyddiisatay in aan loogu imaan wixii hodan ku saabsan waxayna cabdille ku tihi waxaan anigu gartay in hodan la siiya ninkaas maxaa yeelay wuu u qalmaa oo waa nin aad u nadiif ah xilkasnimana ee ka muuqato oo ku filnan kara maanta waxaa u yimid cabdulle dhowr nin oo uu aad ugu kalsoon yahay oo aad uga dhaadhiciyey arrintaas kana bixiyey faallo fara badan waxay gorfegorfeeyaanba waxay isla garteen in talada loo daayay sidciyo cabdulle walwal iyo maxamed shabeelle ayaa laysku keenay oo waxay u wada fadhiisteen qada martiqaad ah oo uu sameeyey maxamed shabelle waxaana qadadaas ka soo qayb galay dhowr nin oo hodan reerkooda ah maxamed shabeellena ay saaxiibo yihiin waxaana maalintaas cabdulle iyo maxamed shabeelle is dhaafsadeen sheekooyin fara badan waxayna ku balameen in uu meherku noqon doono habeen dambe maalintaas waxa uu maxamed shabeelle galay sidii uu ugu sii gogolxaari lahaa arrinkaas habeennimadii dambe ee lagu ballamay in uu meherku dhaco ayaa waxaa isugu yimid dad aad u fara badan dhammaanna markii uu meherku dhacay ayay u hambaliyeen maxamed shabeelle waxaana meherka fadhiyey oo wakiil ka ahaa hodan aabbaheed cabdulowalwal habeenkaas sidii ay caadadu ahaan jirtay waxa uu dhiibay yaradkii iyo wixii laga rabay oo dhan maxamed shabeelle aad bay naftiisa u raysatay markii ay arrintaasi dhammaatay cilmi oo habeenkaas magaalada joogay waxay saaxiibadiis kula taliyeen in uu ka taga magaalada hase yeeshee waa uu diiday maxamed wakhtiyadii uu joogay meyd waxay ku qaadatay dhowr sannadood wuxuuna had iyo jeer aad uga welweli jiray hodan waxaase aad u qaboujisay meherkii loo meheriyey waxaana maxamed uu ogaa in ay jireen dhowr nin oo lahaa maal fara badan oo qaarkood ay joogeen cadan damacsanaana in ay guursadaan hodan hase yeeshee umay suuro gelin oo waxaa taas ka biya diidday hodan iyo dedeed انتي او كمق ناميد واحا او ديار صدي الابيه او كو اغل جيلي لها مرك او كو نغضو بربرا بدي الاب تاسينا واحا او صدي عذن مرك او صور يستي صندي او لها ميد ايو كسو لابتي بربرا واحا او نوي ديستي ان هو دان لو علمي انتي او صن محمد سبع لكسو لابان بربرا ايو دون او isaga oo damacsan in uu u dusa jabuuti iyo xeebaha soomaaliyeed ee faransiisku gumaysto waxa uu cilmi ogaaday in aysan hodanka go'in qalbigiisa in kastoo uu maanta nin kala mahirsaday waxay sannadu ahayd xilligaas kun sagaal boqol toddoba iyo soddonkii waxaana maxamed uu la aqalgalay hodan waxa uu ku casuumay arooskiisii dad aad u fara badan si wanaagsanna wuu ugu dhammaaday cilmi saaxiibkiis muuse wax uu u diray cilmi warqad oo uu uga warramaayay aqalgalkii hodan saaxib cilmi waxaan kuu soo diray salaan dhammaanteenna aad ayaan u fiicannahay wax wara oo aan kaa waaya awgeedna aad bay noowalwelgelisay maxaa yeelay waxaa noogu kaa dambaysay adiga oo xanuunsanaya cilmiyow waxaan aad iyo aad uga xunnahay in aan warqaddan kuugu sheego in hodan habeen dhoweeto lala aqalgalay kadib markii uu berbero ku soo laabtay ninkii la siiyey cilmiyow waxaan filayaa inaad calool adeegto oo aad naftaada kala dirirto waxyaabaha kuu jiidaya hodan oo aad maanta isku daydo gabar alaala iyo gabarta aad doonaysa ku teshatid haddiiba ay dhacday in hodan la guursaday waxaana qabaa cilmiyow in ay taasi kuu meelmari doonto waadna ogtahay waxaa kuu diyaar ah oo horeba lagugu sheegay in gabadha aad doonayso lagu siin doono waxaad noogasoo warantaa cilmiyow xaalkaaga sida uu yahay dhammaan saaxiibadaa oo aad uga xun arrintaas ayaa ku soo salaamaya warqaddaas waxa uu muuse usii dhiibay nin naaquudo ah oo waday doon lana yidhaahdo ciise abuunaar waxaynu ku qorneed afka carabiga ah oo waagaas badanaa warqadaha laysugu diri jiray cilmi markii loo akhriyay warqaddaas aad ayuu uga naxay maalmahaas waxaa jirtay inuu cilmi aad u sii xanuunsaday oo uusan kakici jirin jiifka markii uu habeen iyo dharaar jiifay ayuu waxa uu doonay inuu hodan u diro gabay gabaygaasna waxa uu faray dabaysha sidii ay tahay qof byyadda duulaya oon orodka daynayne adigaan dakaamayn siduu eebe ku diraye adigaa dulmari meel haday dogobo yaaliin eh adigaan dariiq xun iyo dow ku celinayn e alaha daayin aan kugu daariye duuli hadalkayga doonyahba wou dhiib lahaa duub warqaado ahe degdeg siiniya uun baan jeclo oo dhowr dambay dhixiye alaha daayinaan kugu daariye daabac hadalkayaga ammaanada adow daacado door lagu codaye daaroole weeyaan halkaan daawi ku ogaaye dalyaqaanka muusaa yaqaan dowga loo maro meeshii daleeniyo adaandaah ku celinayne dugtayahay nin baa awadda dibad u laabnaa dheh umatida daalayoo deri ku oodnaa dheh malaha dabaylo hadlayaa dunida wo kow aanuu daayin igu dhaarifo dood isoo faray e damiinaa tahayoo kaadan gaabsaday ye dundumooyinku hadal rayday doog ka bixin lahaayeene durida iyo buuruhuna way damaqsan lahaayeene sidaada mid aan didib ahayn kuma badaaleen e dooran garan weyday oo dayn ka duushoo nin kale duunno ka bixiyey ale kama duudsiyo xaquu aadmi kaadaho e ilayn hadalka layskuma daree dowgey waxaan mooday inta dumarka loo guursadiyo duuga anigaa leh waxa uu gabaygaas soo gaaray muuse waxaana siday nin ka yimid saylac waxa uuna aad uga warramay cilmi xaalkiisa oo uu ku tilmaamay in uu maanta maraayo heer xun ugana baqaayo inuu u geeriyoodo jacaylka dartiis aad bay muuse iyo saaxiibbadii uga xumaadeen wrkaasilmilooga keenaymuuse waxa uu yidhi cilmi oo igusoo halqabsaday markii uu tirinayay gabaygaas waxay muujinaysaa sidaan isugu dheerayn oo had ba aan xaalkiisa ula socon jiray waxa uuna ku yidhi dabaysha muuse ku hagaag isagaa hodan kuu tilmaami doonee waxaana jirtay in gabaygaas markiiba gaadhay hodan oo muuse dad badan u mariyey muuse waxa uu yidhi sidii aan warkaas uga helay waxaan sugi jiray goorta ay cid kale noo imaan doonto oo geeridiisa noosoo sheegi doonto cilmi heer aad u halis ah ayuu gaahay oo aan wax hadal ah ka soo bixin kadib waxaa loosoo qaaday magaalada berbera markii cilmi la keenay berbera ayaa aad loogu gurmaday si loo badbaadiyoy noloshiisa waxaana laysku dayey markii uu xoogaa joogay ee uu xoogaa soo wanaagsanaaday in loo guuriyo cilmi markaas wax tala ah oo uu haayay ma jirin haddii ay kala tashan lahaayeenna ma oggolaadeen in uu naa kala guursado waxayna filaayeen in uu ladnaan doono haddii ay u guuriyaan intii aan arrintaas lagu kacin guriga ayay ugu imaan jireen waxayna ka sheekayn jireen hodan cilmi dhegihiisa ayay maqashiin jireen warar aan waxba ka jirin oo hodan lagu xumaynaayo si uu cilmi uga xumaado qalbigiisana ka saaro cilmi waxba kalama ogeen maxaa yeelay wax raja ah oo uu naftiisa ka qabay ma jirin dhammaan odayaashii uu ka tirsanaa qoyskii cilmiboodhari ka dhashay ayaa isku tegey waxaana soo qaban qaabiyey fadhigaas saaxiibadiis oo iyagu aad uga dheregsanaa dhibaatada maanta cilmi haysata iyo jacaylka uurkiisa jiifa waxay arrinkii gorfeeyaanba oo ninba talo soo jeediyo ayaa waxaa istaagay oday ka mid ahaa odayaashii meesha isugu yimid waxa uuna yidhi waxay ila tahay cilmi oo maanta naftiisa meel halis ah marayso sida keliya ee aan ku badbaadin karno waa in maxamed shabeele loo tago oo aan weyddiisanno in uu hodan u furo cilmi odayaashii arrintaas lama aysan dhicin oday kale oo ka mid ah odayaashii ayaa istaagay markaas ayuu yidhi warnima yahow sidee baan nin ula tegi karnaa noo fur naagta aad qabtid miyaan xeer lagu dhaqmaa jirin mise waa layska indhatirayaa odaygii hore ee talada soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi wax layska indhatiraayo ma jirto hase yeeshee waxay noqotay wax lagama maarmaan ah waa in aan u hurnaa weliba maalkayna oo aan dhammaantayn wada guntannaa wax kasta ha nugu qaadatee oday aad loo tixgeliyo oo hadalladaas si wanaagsan u dhegaysanayay ayaa hadalkii qaatay dhammaantoodna waxay filaayeen in uu goyn doono fadhigan laysugu yimid oo ninnama filayn haddii uu kaco warsame uu nin kale hadal uga dambayn doono waxa uuna yidhi rag alow talada laguma degdego waxaadan ka fiirsanna intay ku hor yaallaan dib ayay dhibaatadooda kuu soo gaartaa ama saba ceeb iyo wixii ay leedahay tan maanta inahortaa laah ee aan isugu nimidna waa arrin aan horay inoosoo marin ee inagu cusub meel dhow in aan wax ka eegnaana nooma fiicna taladaynana ay noqoto sidee baan cilmi wax ugu helnaa oo aan nafteena ka fikirin oo aan eegin ceebta dhammaanteenna nagu imaan karta cilmi arrinkiisa iyo xaalkiisa aad baan uguwada dhiragsannahay in aan maanta wax u qabannana way ila haboon tahay hase yeeshee lama dhacsani umana riyaaqin taladaas uu ninkaan soo jeediyey goobtaan aan maanta fadhinno hadalkaas midka fulaaya ilama aha dhinac kale ayaannu ku istaagaynaa oo wax ceeb ah inooga imaanayn cilmi maanta haddii aan taladiisa leennahay waa inuu oggolaadaa wax alleh iyo waxaan ugu talinno waxaanu ugu talinaynaa in aan u guurinno gabar aan usoo xulay oo weliba aad u dhaqaalaynaysa dhibaatooyinkiisa oo dhanna dusha ku qaadanaysa balse hodan waxay u jirtaa inta uu cirka noo jiro ee sidaas ogsoonaada haddiise cilmi talo loogu noqonaayo oo waxa uu ka qabana la weydiinaayo looma baahna in aan ka wada hadalno waxaas oo dhib ahna faraha lala galo waxaan idin leeyahay oo balan inoo ah cilmi talo la weydiinayo ma jirto waxaan ku talagelaynaa in aan falkeeda galno sidaan ugu guuri lahayn aniga taladeedu waa intaas oday walsame cidi ugama dambayn hadalkii cilmi arrinkaas ayay soo hordhigeen saaxiibbadiisa iyaga oo ku hadlaya afkii odayaasha si tafaftiranna way uga dhaadhiciyeen go'aankaas la gaaray cilmi waxay ku noqotay naxdin qalbigiisa iyo jirkiisa naafaysay kuna abuurtay uurkutaalo waxa uuna aad isugu dayay in uu ka gacma taagto wuxuuna ogaa in uusan maanta lahayn itaal uu keligiis isku wado sidaas darteed ayuu cilmi waxa uu madax ka ruuxaba ku gacan galay oo looga tala roonaaday muddo markii ay ka soo wareegatay ayaa maalintii dambe lalasoo hadlay gabar aad u qurux badan oo ay dhalashadeedu ahayd carab kuna dhalatay magaalada berbera aadna udda'yar lana yidhaahdo faafira waxaana islamarkiiba la dhammeeyey wixii kale ee qabanqaabo ahaa ee caruuskiisa ku xidhnaa habeenka uu aqalgeli doono habeenka ka horreeyey ayaa dhowrnin oo qoyskiisa ah ku soo qaadeen hodan iyaga oo calooshiisa baaraya waxayna u sheegeen inay hodan inaba ogsoonayn waxaan cilmi la dhibaatoonayo dan iyo xaajana ee ka lahayn ka dib cilmi oo ay naftiisu aad u gubanayso ayaa waxa uu yidhi niman yahow adduunyadan qofna kama dhibaato la acdo sida tan aad aragtaanna waa laguugu tala galay cilmi halkii ayuu gabay ka tiriyey oo waxa uu yidhi intaan adiga kugu goni ahay geed haddaan la hadlo ama aan gawaan qodayo maygama sanateene gaaladu ha joogtee sidaa gacal ma yeeleene garderiyaa maxaan hodan cabdaay kaaga goy waayey sidii aad gooygii tahay iyo macawstaan goostay ama aad godkii aa khiriyo geeri iga baajin ama aan geyiga lagu ogayn gabadh kaloo googta garderiyaa maxaan hodan cabday kaaga goy waayey gadiidkii aan toosaba adaan kuu guntanayaaye goobtaan fadhiistaba dhulkaan faro ka jeexaaye madaarahaan la hadlayaa dhagaxa duugoobay sidii aad gidaar tahay maxaa ka i garab taagay garderiyaa maxaan hodan cabdaay kaaga goy waayey guunyana kolay gammaan ku tahay gurigii joogteeye mana guursan kari waayin oo geesi waan ahaye waan kaa gun gaadhaayayoo helay gadaaliye garderiyaa maxaan hodan cabday kaaga goy waayey haatanse waan guursanayaa haddii guule'ii wacaye oon weliba gaadhaan ka dayan gobolladiiniye iyadoo gabiib u eeg markaan guga kaxaynayo aan gahaydhiiyo la tago guubadadii hawdka aan ganuunta ugu shubo gooha labankeeda gebiskiyo cayaaraha markuu gee jiruhu tumayo haggayoobin waa taad lahayd gool jabaan helafe waxaa u caddaatay cilmi saaxiibbadiis in uu hodan weli laabt ku haayo wax kasta oo lasoo hor dhigaa ee u dhedhameyn hase yeeshee waxay ku farxeen isbeddelka ka muuqday markay dhidhinsadeen gabaygan uu tiriyey in kastoo uu calacalayay haddana caro uu hodanka cariysan yahay kama maqnaen gabaygiisa maxaa yeelay sidii uu u jeclaaday wax hadal ah oo uu ka helay ayaan jirin galabtii cilmi loosoo waday gurigii arooskii loogu tala galay ayaa waxay dadku dhammaan istaageen waddada labadeeda dhinac badigood dadka meesha taagnaa inay cilmi daawadaan ayay u yimaadeen waxay u haysteen nin waalan oo aan innaba xishood aqoon qof kastana farta ayuu ku fiiqaayay iyadoo sida ay gelbiska la socdaan jidka hariirihiisa maraaya cilmi tilaabadu way ku adkeed oo wejigiisu waa uu bedelnaa waxa uuna ka xumaa guurkan uusan raali ka ahayn ee lagu khasbay cilmi oo ay dhinacyada kaga jiraan saaxiibkiis muuse iyo dhawr kale ayaa waxay soo horumaryeen arooskii gurigii hodan lagu qabay halkaas oo ay mashxarad iyo durbaan dumarku ay la daba socdeen cilmise waxaas oo dhan waxa uu ka ahaa nin dhegala علم فافرة أم جعله جعيل أو أقابو إيه كي أودان أيا لو عياراي أو لما هاي دادكي وحقارتك أها اوضانا أو, أو علم جعيل كيس فهمي يا ويجوغين عيارتي إيه أو بانانك كسوحطة أيا ساحي دي سوي ما دين علمي وحين كواين وحضل أه cabbaar ka dibna waxa uu bilaabay cilmi in uu seexdo oo waxa uu galay qolkii jiifka halkaasu uu habeenkii iyo dharaartii uu hurdo ka kici waayey maalintii oo dhan ayay saaxiibadiis kor joogeen wax dhaqdhaqaaq ahasa way ka waayeen goor ay tahay maqhribkii xigay ayuu madax la soo kacay ka dibna waxa uu arkay dhammaan saaxiibadiis oo kor taagan wehelisana gabadhii loo guuriyey markaas ayuu waxa uu yidhi hodanay bii i ci oonba ay ahaayee dhammaantood way nexeen او وحي مودين ان اي هودن سو غشاي مسعيد ان فاخيره اهين او وي إيه لسا ما جيرتو فاخيره سي دغ عمر دغين او اي, أو أي كي كي بي رأيستي. او كانتاي او وليبا انتو او سو راعيساي مدو ايو علمي هادلكي اي سوودكي با يا او بادي او سانغوري كاسو بخي جيرين وها دحداي اسلامركي با ان اي سو فاخرة فاخيره او دور جير لالا علمي سببته او اه وها او قلبيس غشتاي هودن اياد كورساتاي كدب عربكيسي كيسي مرو بو او اسكو ان او وحويديو دي هو اي فاخيره faakhira muddo yar oo aan ka badnayn saddex bilood sida uu sheegay muuse ayuu qabay kadibna waa uu furay habeenkii uu furaayay ayay la taliyeen markaas ayuu yidhi saaxiibayaal waan ogahay in aad wanaag ila rabtaan hase yeeshee gabartan wax niyada uma haayo iyadana mustaqbal ayay leedahay idinkuna waad og tihiin ee iga daaya waan kala tegaynaayey qoraaga buugga rashiid marka uu qoraalkan quraayoy waxa uu leeyahay faakhira weli hadda waxay ku nooshahay magaalada berbara mar arrintaas wax laga waraystay kama aysan bixin wax faalla ah hase yeeshee cilmi waxay ku tilmaamtay in uu ahaa nin dadkii waagaas ay isku wakhtiga ahaayeen ka horreeyey cilmi mar walba noloshiisu way sii xumaanaysay waxa uuna noqday sakaraad oo xanuunkii muddada badan soo haayey ayaa ku xumaaday dhammaan reerkii uu ka dhashayna way ka quusteen oo waxay garteen in uusan kakacayn ee uu ugodgalaayo jacaylkan idlaystay jiirkiisii reerka uu gaarayna wuxuu ahaa in uu sariirta uun kor saarnaado habeenkii dambe iyagoo dhammaan soo wada hoyday oo la wada fadhiyo waxa uu tiriyey gabay uu tiriyo kii ugu dambeeyey وخو انا يري هو يالايي غبيغا وا لو وناجايي اني و كيسان اهي وانو ايغا عادي واندها ولا لعبين ادي وحكو ارغو وا ويلكون وايوكا ادنكي وحغارانا ولو وكينيايي وهلو بدي كلا تغان ويقن اوبتكي ولحدي دناتاب ويكاوي حسابي ورسبا وحو ود ايغا هلي ايلو وذى ييدنا وذا عدتون ويلكلو بحي ودام اي قلبي وحالتك ويلي لكتيدي انت ايوانينسان dul baan weelka gurayaaye waa lay waramayaa dad baan weeye leeyahaye waxaa kani wareer iyo ka badan caashaq waaxida ee walaalooyinow waxaan ka bixi qinaan kuwaashaaye markan inaan wareegaan damco webiga wa dhaafaaye widradda rage iyo baan ka tegi wadhidda naagahae waddankeeda soomaali waan sii wada cayaaye wuxuu eebbahay ii waciyo waa dambe aan dhowro cilmi oo aaminsanaa dhibaatada ku timid naftiisa aadna ula socday waxa uu ku dambaynaayo waxa uu gabaygaas ugu dambeeyey ku tusaayay saaxiibbadiisa iyo nimanka kale ee ka tirsan reerkooda in uu yahay nin sii jieda adduunyadana aan waxa u ah ka qabin hase yeeshee iyagu waxay la ahayd inuu cilmi xanuunkan ku raagi doono kadibna uu mar uun ka kici doono haddii hodan la guursado oo ay guri yeelatay waxaa jirtay mar laga waraystay maxamed shabeelle caashaqii cilmi waxa uu yidhi cilmi caashaqiis waxa uu ahaa mid nadiif ah oo run ahaantii dhab ah lagana tiiranyado waxaan cilmi isku lahayn aqoon aad u fiican oo aad baan ula sheekaysan jiray intii aana guursan hodan iyo markii dambe ee aan guursadayba waxaana jirtay in cilmi dhowr goobood aan isugu nimid oo weliba aan la kaftamay waxaana jirtay inaan maalin cilmi meel ugu imid isaga oo keligiis meel fadhiya anigana waxaa ila socday nin aan saaxiib ahayn markaas ayaan isgacan qaadnay in yar markii aan fadhiyey ayaan waxaan ku dhahay war cilmiyow wax ma isku dayday iima uusan jawaabine waa uu qoslay markaas ayaan haddana ku idhi ilaen waa ku kanee jeex kaama harine cilmi waxaan ogaa in weligiis aad iiga ciishoon jiray waxa uuna iigu jawaabay maxamedow waan iska ladanahay biryahanba markaas ayaan ka daayay su'aalihii habeenkii dambe ayaan waxaan u imid dhowr nin oo fadhiya ninkii dukaankii carbeed hortiisa oo sheekaysanaya markaas ayaan anigana ku soo biiray oo sheekadii ka qayb galay markii aan xoogaa yara fadhinnay أيا نينك مدح من كي ماش في دي أي أو عن أقام إلهين إيه أي واحد وكل كي شيء كيه عاشقة أو عم بطنين وحين شاك هذا سكوفة دي إيغن ما ما أدي وحين أهد متأه عربي وحونييري العشق الحمار ومن لا يرحم الحمار ابن الحمار معناه ما ما سوحته عاشقة وضمر كأن أنه حرصنا ضمير ضمر markii ay maahmaahdaas ku dhacday labadeeda dhegood ayaan aad u naxay maxaa yeelay waxaan dareemay inaan qalad galay oo anigu aan ahay nin aan ka nixin oo u naxariisan caashaqa uu cilmi la jiifo waxaase jirtay in aniguba aan hodan jeclaay ee waana la jiifan sidiisa oo kale waxaa jirta in dadku ay maanta u haystaan kuna sheekaystaan in aniga inta lee yimid layga codsaday in aan cilmi noloshiisa badbaadiyo oo dartii aan hodan u furo kana qaato xoolo aad u fara badan oo nool iyo mowdba leh oo weliba la iigu beddelo gabar alaale iyo gabartaan doono arrinkaasi aad baa laygu eedeeyaa waxaana laygu sheegaa oo laygu tilmaamaa inaan ahay nin dhagargalay oo qof qoorta ka gooyay arrintaasi wax ka jiray lama arko anigana wax la iila yimid ma jirto cid kaleoo loola tegayna ma jirin ama loosoo bandhigay waxaase jirtay waxyaaba u eg oo soo duulduulay hase yeeshee cidna lama soo hor dhigin waxayna tahay arrin aan suuragelayn oo lagu ceeboobaayo abidna lama maqal nin lagu yidhaahdo gabartaan aad qabto nin kale ayaa doonayay u fur haddii aniga la iila yimaadna waxay noqon lahayd mid reebta taariikh danka sii weyn waana lagu kala xaal qaadan lahaa anigu cilmi kama qaadan hodan cilmi waxa uu ahaa nin gabya oo lagu sheekaysta in uu jecel yahay hodan wax u dhaxeeyey ma jirin reerkeeduna cilmi aad bay uga soo hor jeedeen oo lama aysan doonayn gabadhooda cilmi in kastoo uusan weydiisan siday dadku maanta qabaan haddaan u raaco nin xaaskiisa nin, nin kale uma furo ninna gurigiisa nin kale uma baabi'iyeen qof kastooo arrintaas aad u dhuuxana waa uu garan karaa dhibaatada e ay leedahay aniguna hodan waxaan u qabo ayaan u guursaday iyo kalsooni aan ka arkay inay ii hayso kadib markii aan weydiistay reerkooda cilmi haddii uu hodan jeclaa aniguba waan jeclaa mana aysan ahayn hodan gabar cilmi u doonanayd sida dadka qaarkii ay u haystaane waxay ahayd gabar gurigooda joogta oo guurdoon ah una dhalatay maamuus iyo xilkasnimo kana dambaysa talada ay reerkooda soo gudbiyaan لنواياها حجا لبداسي وحانا هين قرلوك وهايو وانيق <applause> يا انيقو ناوي سيتيكا وحويد الهياء ايقوان وحيال دان واش بايل سراك